Duyadi way bilaabatay. Asalaamu calaykum ya jooga. War ma aan subax baan hadda ku jiraa, yaa mina subax aalasay baan hadda ku jiraa. Haddaan soo kacnaye dadku ma hurdaan mise waanoo kale? Yaa horta reer Maraykan hadda arkaye way soo jeedaan. Reer Maraykan hadda u jeeday way soo jeedaan horta. Yaa reer Maraykan iyo reer Kanada iyo reer Yurub iyo hadda waa laga soo jeedaa. I think Africa la hurdaa waan malaynayaa hadda. Soomaaliya waa idin salaamay unayaal. Sied tihiin, ma wanaagsan tihiin, fiican tihiin walaaladay. Yaa yaa maalinba meel bay saaran tahay ani horta mina subax bay hadda ii tahay. Waxoogaa adi subaxna wallaahi ma siyaaha. Hadda waxay ii tahay ten to ten miyaa hadda subaxnimo oo bay ii tahay aniga. Reer Maraykanna waxaan u maleynayaa lay dambe u tahay, yaa mise waa fiid ma garanaa. Baan u maleynayaa laakiin Australia waxay u tahay hadda 10:00 subaxnimo iyo wax yar. 10:00 iyo wax yar bay Australia u tahay. Walaaladayda qiimaha iyo qaayaha leh kulli ina way aragtaa inoo dee way hurdaa oo hadho bay fiiriyo way gadaal ka daawan doontaa. Waxa weeye waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Walaaladayda qaaliga sharafta leh saaxiibadaydaas wada jecelnahay waa idin wada salaamay hunayaal. Caafimaadkiina ka warrama, ma wanaagsan tihiin? Waxaan horta halkan ooga ducaynayaa dadkii walaalahay ahaa ilaa hadda waqtigan xaadirkeen taaganahay la leynayo seefta lagu korayo. Ban Ilaahay waxaan ooga baryaa in Ilaahay dhibaatada ka kor qaado cadowga, in Ilaahay mataqaanayo cadowga iyaga isku jira oo iyaga dhexdooda ka tolanto. Ban Ilaahay baryayaa oo Ilaahay mataqaanaa cadowgaas awood ka xoog badan oo iyaga maqooniso loo keeno oo ka qabata. Yaan Ilaahay u baryayaa Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii nool laha ka survive gareeyo, intii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan dadkayga Ilaahay ooga baryayaa in cadowga ku korhabsaday ee dhibaatada ku haya cadowga Oromo, ismaamulka Oromiya, in Ilaahay iyada awood ka xoog badan oo maqoonisa oo garaacda oo beerka iyada ka tunta, in Ilaahay iyada usoo u keeno. Waayo waxay ku taagsatay masaakiin, ilmo yaryar, odayaal, hooyooyin aan wax alla wax ay galabsadeen jirin ayay maalin iyo habeen Oromiya garaacaysa. Oromiya aniga dad walaalahay oo muslinaan moodayay oo ila muslinaan mooday oo ila dubaan mooday oo ila mataqana dadan mooday. Laakiin maanta Oromiya waxaan u arkay inay cadowgayga tahay, inay cadowgayga koobaad u Oromo tahay. Yaa ayaa maanta aan mataqaanayay aan maskaxdayda dhexdeeda baan saa ugu qoray inay Oromo cadowgayga tahay. Waayo Oromo kolkii hore waxay lahayd hadaf gooni ah oo ama ku taageera ama yaan lagu taageersanaanin. Laakiin hadafka Oromo lahaan jirtay baa wuxuu ahaa inay ka horjeeday dowladda Itoobiya. Yaa dowladda Itoobiya inay ka horjeeday dowladda dhexe Itoobiya welibana special inay ka horjeeday maamulka ay lahayd anagu dhulkayaga waan goosanaynaa. Oromo dhulkeedii ay lahayd waan goosanaynaa mabdi'ii ay wadatay iyadoo iyo hadafkii Itoobiya ka lahayd way soo jeedisay. Waxay ku soo jeedisay
way ka baxday horta taas way ka tala baxday aad baa ka tala baxday halkaas ka istaagtay Itoobiya waxay ka raasatay xuquuqdeeda ay ka raasatay iyo danaheeda ay ka raasato in iska daymaanta waxay oroma taagan tahay inay tiraahdo Soomaali magaca Soomaaliyeed baanbaabinaya meel kasta uu shakhsi Soomaali joogo oo san ku neefla ah oroma way daaratay inayna nabad ku deynin iyadana wala ilaaliya caruurteedii haweenkeedii bisniskeedii Soomaalida ku dhex jirta marka oroma anuu waxaan moodi jiray markii hore dad walaaladay ah dad Soomaa muslim ila aan moodi jiray dad aan ehelnahan moodi jiray dad aan dadka isaga dhownahan moodi jiray laakiin maanta waxa ogaaday oroma inay tahay cadowgeyga koobaad number 1 wallahi inaan beedidi sheegno billahi inaan beedidi sheegno talla inaan beedidi sheegin maalin iyo habeen iyo shacabki dhibaato ku socda dhacba ku socda kufsi baa ku socda dil baa ku socda en ma taqaan wax kasta iyo wallahi adeegsanaya waa shacab aan hubaysanayn waa shacab aan waxba gacantiisa ku haysanin waa shacab aan dagaalami karaynin waa shacab qarni tu qarni tu qarni tu qarni tu qarni tu qarni wadan ka degana oo iska laha bal adi meeshu awowga laha maanta hadii lagugu imaado oo lagu yiraahdo ka guur xageed guuri bal xagee tagi maba taqaanin meelahaas kale maba degi taqaanin meel aad degtana garanba maysid xataa hadii baxsan lahaayeen oo naftooda intay cararaan ay dhihi lahaayeen maanta waxaanu u tagaynaa Soomaalida nadii kale meel ay naga soo gaaraan malaha maba noo dhowba xataa xuduud maba noo alab nala leba xuduud xataa maba nala leh waa meel uu Ilaahayna og yahay meesha ay joogaani waa meel romida bartankeeda haddii dhaqaaq siradan halkan isbaara u taal waxa maqli jirun isbaara Muqdisho la dhigtaa waxa hadda bilaabatay oromadii inay isbaara dhigtaanba ya oromadii inay isbaara dhigato oo ay ma taqaanayay halkaas ay shacabkaygi ku gumaado oy ood saarto oy geeli dhacdo oy arigi dhacdo oy loodi dhacdo oy beerihi qaataan oy wax walba oroma la wareegto anagana waxay sagaa dhigi jirta inay tahay dad walaaladana oo muslimina oo nu isku dhignahay oo nu isku dadnahay oo nu isku hadafnahay oo nu isku wax walba nahay sida idinka la idin gumaysta anagana loo gumaysta bay dhigi jiray aniga maanta waxa weeyaan oroma waxay nagaga soo hadhay intay u dheernaa noqoto qododay oo nagu aastay nagu dhababtay yey nooga dhaqaaqday yey waliba nagu kortumatay baa ku dhay waxay nagu kortunteen ma taqaanayay ee durbaankoodii xuma ay nagu kortunteen oroma maat marka walaaladay in Ilaahay waxaan ka bariyay dadka walaaladay ah in Ilaahay xadoo ka dulqaado aniga markastoon live soo galo waa inaan horta walaaladay u duceeyaa waa inaan walaaladay Ilaahay u bariyaa in Ilaahay cadawga ka taagroon ee kor saaran in Ilaahay ka dulqaado ya in Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahay u bariyaa dadka walaaladay waan ka xumahay aad ugu xumahay aad baan ugu xumahay wallahi bila maanta hadda awood leehana ya qorintaan qaatan dagaalami lahaa laakiin maanta awood ma lihi waayo waxaa jooga qurbaha yaa jooga aan laakiin ani mid aan maanta ka yaabanahay waxay tahay dawladda dhexe ee Itoobiya yaa dawladda dhexe ee Itoobiya ee 9 qoomiyadoodii ay hoos imaadaan oo intaas oo qoomiyad ah oo Soomaali ku jirto oo Oromo ku jirto oo Canfari ku jirto oo Ahmaara ku jirto oo Tigray ku jirto oo ma taqaanayay intaas oo qoomiyadood ay hoos imaadaani macnaha ay wax uga qaban la'yihiin shacabka la leenayo ee maanta ma taqaana seefta kor saaran tahay macnaha ay uga qaban la'yihiin aniga midda ta kale ciidan baa la geeyaa la dhahay horta waxaan hubaa on hayaa on anigu ogahay ciidanka halkaa tagay 70% inuu horta oromo ku abtirsadaan 70% inay oromo ku abtirsadaan
ya hadii ay dawladda dhexe ee federaalku ay xaqiiqada runta ay ka hadlayso may qaado isku dhex darta ciidamada new booliska ee DDS ay dawlad deegaanka u dhashay iyo ciidan oo federaalka ah inta isku dhex darto may meesha geyso may halka geyso oo ma taqaanayay meesha ma fair la sameeyo oo cadaalad ka dhacdo oo qayb Soomaali ah iyo qayb aan ciidanka dawladda ah ma la isku dhex daro oo halkaas la geeyo anigu waxaan u hubaa on haya haddii shan wiil oo new police ay halka ku jiraan ciidankaas iya inaan shacab la taabteen Soomaadan garan marka oo shacabka ay baqan lahaayeen oo dhihi lahaayeen ciidamadu waa la isku dhex jiraa haddii aad dadkan een bikaas runtay soo taaban lahayn war halkaas dagaalku ka dhacay ama halkaas dhibaatooyinka joogta ila qofkaaga aad afgaran unbaad wax kula hadli kartaa markuu qofkaaga aad wareeb loo dhigi kartid unbaad wax sheegan kartaa iya laakin ku orama oo oramaykii idilaya walaalkiisa hadii la ii soo diro muxuu iga reebaya isaga idili maba kala garanayabe wax qor nimanka qoriga haysta iya new booliska ee oramada aanu oraman new booliskooda iyo governmentiga ayan dawladda dhex ciidanka ay dirtay meesha geysay waa isku wada mid uu walaalo uu waa dameer iyo labadiisadaan waa reality markaan ka hadlo marka ma inay dawladda dhexe inay ciidan xoog leh oo isku dhaaf ah oo Soomaali iyo ma taqaanayay ciidamada kale ee federaalka la isku daro oo halkaas la geeyo oo ma garanayso cadaalad la sameeyo oo ma taqaanay dadka oodan ee lagu ooday meesha ma sidii kuwii kale ee hore ayaa la rabaa marka in la laayo ilaa anagu xoolamanihiin ma moogin dadkayaga ma moogin meesha ku xareysan ee sida ariga xareysan ee dawa haysanin ee cunta haysanin ee waxba haysanin ay Itoobiya meesha dawladda dhexe ay ku ooday meesha iyo hadii runta iyo xaqiiqada laga hadlayo ma dadka la soo daayo oo dhinaca dawlad deegaanka Soomaalida la soo dejiyo dhinaca dawlad deegaanka Soomaalida ma la soo dejiyo maxay tahay dadka ku xareysan sidii iyagii oon meel ay maraan aan haysanin maxay tahay dadka meesha ku xareysan tacadiba tacadi ka sii daran ooba ka sii xun dadka meesha ku xareysan muxuu yahay bal Soomaali idinka idin weydiiye waa dad la rabo in la baabi'iyo waa dad la rabo inayna noolaan waa dad wa u baahan waa dad cunto u baahan waa dad ma taqaanaa guryahoodii iyo daarahoodii halkaas iyo beerahoodii ku yaalaan oo intiiba xoog lagaga qaatay dawladda dhexe maxay qabanaysaa miyana awood lahayn awo dawladdu way raaday Itoobiya wadanka maamul jirtay maayay hadda runta in la isku sheegaa fiican in reality-ga laga hadlaa fiican in ma taqaanayay maanta uun wax walba uun inta baashi la kor saaro saa gacanta loo suubaan mariyo oo saas la yiraahdo ma war reality-ga hore aan ka hadalno dadka ay leenayso Oromiyo waa dadka iyada ku dhex jiray ee gudaheeda ahaa ay ma taqaana ee Soomaalida ahaa ee cid walbaba lahaa iyo maanta Oromo leenaysa marka ma ana waalan birmis cadan baa laga heesaya sidee bay anaga ya ma aqliga la anahay ma maskaxda la anahay ya maxay tahay reality-ga ma laga hadlo ya reality-ga Itoobiya may taabato ya Itoobiya may taabato reality-ga iyo rubta may taabato maxay tahay shacabkan la xareeyay ee haddana xayndaabka ku jira ee la wada ogyahay ee halka anagu joogna aanu la wada socono ee hadii la raadiyo dhinacaana loo sideeyneen ee ku jira maxabiisnimada muxuu yahay dad shacabkaasi waa shacabkii wadanka iska lahaaye intay soo ururiyeen markay soo ururiyeen laba jahay uu sameyn karaan laba jaho ayaa loo sameyn karaa dadka markii la soo ururiyey war waa idin soo ururinay waanu idin qaadayna meel nabadgelyaanu idin geynayna waa waji la gartay ya war qof walowba gurigaagii ku jir oo bartaadaasa lagugu ilaalinaya oo eeriyada saasa loo ilaalinayaayo looga ilaalinaya ciidankan cawaanka ahee ee dadka qalqalanaya annaga idinka ilaalinayna awood baan u leenahay Itoobiyaanahay ciidan baanu nahay
federal baarnahay awood baan u leenahay inaan dadkan maqoolino oo xoogna ku maqoon la garay ya maxay tahay dadka intii la soo ururiyay oo guryahoodii laga soo qaaday oo xoolahoodii hantidoodii laga soo qaaday oo hadilada meel walba laga soo ururiyay iyo areyada deganayd oo laga soo ururiyay meel lagu ururiyay ee maxabiista amal oogu jira een xari een taleefan gali karin een een dawo loo geyn karin een raashin loo geyn karin een cadu meel laga maxay tahay anta ka yaab taas soo taasna ya taasna anigu ma warka ma warka dawladnimo ma warka anta taas dawladnimo taa dawladnimo aniga oo marko cadaaladna ma warka fairna aniga ma warko fairna anigu ma warko marka Ethiopia ya Ethiopia ila waan xukuntaaye ila adan ku hoosnimaadnaaye ila adigaana maamule eh ya ilaan ma nihin anagu ma taqaanaye een bila maamuli bila madax ma nihin ilaan maanta waxaan la dhahay dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia la leeyahda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia DDSI baan la dhahaa ya magac kale ma lihin ya hal magac baan lahayn jirnay oo la dhaho ogadeen yakiina war buug hoosti sangelinay waayo uu socon waa uu shaqeyn waa kaasi aan Soomaali galbeed baa ku jirta Soomaali galbeedna waanu nahay realityga marka laga hadlo Soomaali galbeed baan nahay TDSI baan nahay Soomaalida Ethiopia baan nahay intaba waan marka dawladdii dhanayd aanu hoos imaan jirnay aanu hoos joognay ba aanu xukuntay bal way haddii ka yagi maxaa sida loogu dayacay maxaa sidan loogu dayacayaa ilaa waaba dawlad baaba taaybe adaaba nabadgelyadii waan sugayaa dhahay adaa nabadgelyadii baan ilaalinayaa yiri adaa wax walbaan qabanayaa yiri maxay ta dadka maxabiista ku jira alista ama waxa loo qabta ama yaanba loo qabanina ma dhulka Soomaalida la soo gaarsiyo ma dawlad deegaanka Soomaalida la soo gaarsiyo halkaas nabadgelyo uun haday aan halkaas ama ku baahdan ama ku dhirgaan dadkoodii bay dhiman lahayeen dadkoodii iyo ehelkoodii iyo ma taqaanayay in dadkoodii oo hil iyo hoob la garab taagan ayay u iman lahayeen laakiin idinka oromiya dhexdeeda ku oodeene sidii ku way kala intii la ooday ay intiis in maamulka oromiya xiradiisa ku ooday markii dambana de enda iyagii laftigoodii uuna dileen sidaas oo kala dadka lagu wadaa miya saas oo kala miya dadka lagu wadaa Soomaaliya waa idii weydiye saas oo kala dadka ku wadaan imkana laakiin shim haddu halkii cuniga naga dhinta anagana uu noo qorayay anagana uu noo qoran yahay min walba xoolihiisa uu yaqaanaa meeshuu u joogi meeshuu ku ilaashi meesha u daaqaan uu garanayaa ha uu garanayaa maanta dad arif oofisid oo duurka ku raacdid tiradiisa soo ma taqaanid tiradiisa hadduu xabadi ka lunto soo ma garanaysid simple stat saasoo kalaan ognahay dadkayga saasoo kalaan ognahay habada haday ka ay dhimato ka dhintay iyo ka godka lagu duugay iyo kala xabaal ololiyay iyo intaba oo dhanba way noo qoran yihiin intaba way noo qoran yihiin oromiyana oogama harayna weligana siniin oo minin hadaba dagaal bay noo ahayn ma ogeen oogama harayna dadka nagay baabiisay dadka nagay baabiisay oroma oogama harayna marka oromoy yaa kuwa badan oo orma aniga way igu jiraan hadda en Facebook aan faray ku nahay ya oromoy ma waxaan ku mooday mise waxaan noqotay kolka hore walaalkay aan ku moodayay oo muslimna laakiin waxaan noqotay cadawgeyga ya oromoy noqotay halkaa ay gudaneena saa kuma harayno wendey ha noqotee oromay waan ka argudaneynaa haa hadheeraata hadhawaato ya wax adiga ka baahi badan maal meelahan aad daadsantay meel in yahabe ya wax ka dhus badan maal wax ka baahi oo wareeg badan maal wax ka Soomaali oo dhambad ku dhex jirtaa ya ni walba wuu argudan karaa ya laakiin isteel waxa xeerineyna insaannimada iyo bilaadnimada iyo qof oo adiga hoostaada ku jira idinku baalaatiinta isku mid manin soo oromiya Soomaali isku mid ma isku akhli ma isku maskax ma isku damir ma inta maba ka sininba
mabkasinba shaqsi Soomaali ah kama suurtoodo ama reer Soomaali ha ahaadaan ama reer Soomaalida Itoobiya ha ahaadaan kama suurtoodo shaqsi Soomaali ah inuu qof gacantiisa hoos fadhiya ya dilo kama suurtoodo kama suurtoodo aramay kama suurtoodo laakiin idinka awaan baati idinkii ahmaarada isku mid baati isku mid the same shit idinkii ahmaarada ha isku mid baati wiilaha habrirtiis baati dadka saa u dishaan cadowtinimo si xun oo cadowtinimo dadka u dishaan samira garreen marka oromoy iyo oromoy anigu waligay ku dayin maayo life-ka intaan soo galaayo oo dadkayguna dhawaaqayaan oo maanta dalkana lagu dilaalkana lagu dilaalkana 100 qof lagu dilaalka hadda dhimashadu waxay sii maraysaa 500 oo qof yaa qabtaa 500 oo qof hadayna ka badnayn baad oromay qabtaa 500 oo qof oo Soomaali ah baad laba bilood gudahood ku baabaysay 2 months gudahiis yaa kaba yarba 2 months I think 1 month why 1 month bay dadka ku leysay intaas oo qof ayay leysay because last month bay and markay ay dagaal ay deen ay bilowday in dilitaanka dadka badan ay leysay last month bay had bishina dafte bay had and bishan maanta aan ku jirno December ay hadda si dhamaanaysa yeah bil iyo bad gudihiisa 600 people baad qabtaa 600 people ayaad qabtaa sabada garanin yaa annaguna waanu idin ilaalinaa oo waad nala joogtaan oo waad nala degantiin oo waad nala cuntaan oo waad nala cabtaan walaalo haysoo wicin bliis nin kala dhaa ay soo wicin walaalo waa u jeeda life baan ku jiraa horta heeda ummadan walaal heeda ilaahay baan ugu itixaamay walaaladay ma idin caayi karo I love it walaaladay waan jeclahay Soomaaliyeed laakiin qofba walaalo inoo iska soo qaldamaayo iska ka soo wacanaayo walaalo inoo the life baan ku jiraa aniga ilaa computerka kuma jiraa oo no life baan ku jiraa de marka aan waxa jira aan walaalo inoo oromadii waxa sameeyneysa and 500 oo qof bay bil iyo bad gudis ku dishay illa hadana dagaalkii bay wada illa waqtigan xaadirka na dagaal bay wada meel kasto ay Soomaali joogtaa oroma ku dhex jirta anaguse malaynayna iyadoo kala ma noqonayno gun manihin gun iyada oo kala ah manihin oo cawaan xoolo oo martay ya buuyan oromad hadayna oo ay dad fiican yihiin oo way isqaban lahaayeen dad fiican hadayeen way isqaban lahaayeen ya way isqaban lahaayeen oo waxa iska qaban lahaayeen xumaatada ya waxa dhici jirtay bariyo oo geel la kala qaadi jiray geel baa la kala qaadi jiray the long time bay ahayd oo iyadana diyaday oo wixii ka soo horreeyay geel baa la kala qaadi jiray geelkii marka la kala qaado gabdhaal la kala qaadi jiray bal idinku geel baa idinku hadlaysana gabdhaal la kala qaadi jiray gabdho baa la kala qaadi jiray ya oo reer dhanbaytii gabadhoodii oo xoolo la joogta xad uu lagu soo garaaca laga wadan jiray samadaan garan dunida la iska dhici jiray een hadii la arday fardaha la iska dhici jiray geela la iska dhici jiray looda la iska dhici jiray dadba gabdhaha la dhici jiray dadka waxaa soo dhex mari jiray yaa weligood xataa waxan ay maanta sameynayaan weligood isku mayna sameynin yaa waa nin dhan oo gabadhiisii la kaxaystay xataa waxaas ma weligiisa liis xataa dagaal noocaasa xoolaha duuya la kala qaadi jiray ma ogeyn dad sidan xataa isu dili jiray dadkeeni hore xataa kumuuna jiray yaa macal oromiya xataa la dagaalamo dadkii hore ee oromada ay fiicna ma joogan maanta dad axmaaroobay baa jooga axmaaroobay oo oroma axmaaroobay oo sida axmaarado kala aan aqli xumada aan bari ba anigi oo yar baa waxaan galay iskuul baa la geeyay iskuul oo ku yaala magaalo sagag la yiraahdo baa la igeeyay markan igeeyay malaha 7 jir meelahaas waana 8 jir waa xusuustaa class baa la igeeyay marka macalin ayaa halkaas iskuulka magaalada sagag markii halkan ku taalo ninkii garanaya sagag markii halkan ku taalo magaalada sagageed halkaas waxa ku yaala
meel oo waxa ku yaalay hangar weyn oo mataqan ay deganaayeen ciidamada Ethiopian ay deganaayeen markii aan iskuulna uu ku dhaxyaalay af ahmaariga laga barto iskuul kibaliki ana marka baadiyo layga keenay oo magaranaysanay maqal iyo ari raac jiray iyo ama maqal baa raac jiray marka intaan ariga gaarin baahad maqashan raac jiray baa intii maqashii aabahayga soo kaxeeyay oo yiri maqasha kaarto waxa inay wax ku soo baran weeyaan buu iskuuligee iskuulka markuu igeeyay waxaan sidii ka sheekeynayaa ani waxa soo maray idin ka sheekeynayaa iskuulka markii la igeeyay macalin oo la dhaho ayale iyo taadhase laba macalin ayale iyo taadhase la kala dhigi jiray baa galaaska dhigi jiray labadii macalin mid wiil yar u watay uu dhalay oo noona markaas leekayn ay jahaan baa islaynay oo isgaraacnay wiilkii adu wiilkii markuu igu waxa la yidhi dameer hooyadeed bay dabada ka nugtay markuu aabihiis arkay buu wax ismooday markii wuxuu ugu sameeyay uu imaagay wadaan daansaday waan soo qabsaday gabadh caana geel ka dhargtay baan ahay oo caana geel lagu soo koriyay beerkan ka cagsay waan tumay axmaarka yara markaan tumay soo ninkii macalinka inuuna kala qabto ma aabihiisa uu soo eriyaday uu soo eriyaday gurigayagii baan galay sarir baan hoosta ka galay uu igala soo baxay halkiiba igu garaacay waa axmaarkii I garaacay si tumay la wiilkiisi baa taabtee yaa cawaansane wuxuu ka qabo aqli xumo wuxuu ka qabo doqonsane wuxuu ka qabo saasuu igu sameeyey marka dadkaas axmaaradii iyo oromadii waaba iska cawaanba cawaan aan wax alla wixii kala garanayaan jirin xoolahu kaas si uu aqli xumaa uu u maskax darnaa markii dambe aabahay baa qabto jeelka geeyey saddex ishoo xirnaa aabahay baa qabto yiri suu gabadheeda u taaban karaa oo jeelka geeyey marka dadkaasi way aqli xun yihiin way aqli gaaban yihiin waa cawaan waa iskooda mid waxay garanayaani ma jirto marka dadka noocaas ah yaa buu ilaahay nagu dhex beeray ilaahay nagu dhex beeray soomaaliyay uu ilaahay dal hal dal naga wada dhigay uu ilaahay wixii isugu kaayo daray soomaadaa garanin yaa marka yaa waxay soomaalidu ku maamahdaa nima shantaadu kaa reebni shahaadkaa ma reebo yaa waxay noqonaysaa oy tagaysaa yaa in oromo iyo axmaaro la garaaco oonu iska celin oon beerka ka tunno ay tagaysaa soomaadaa garanin laakiin aniga waxaan aada ooga yaabana federaalka yaa federaalka dowladda dhexe waxay qabanaysa ilaa hadda dadkay xaraysay meeshay u jahaynayso ani ma garanay meeshay u jahaynayso baahibay bay u dhinteenba dadkii baahi bay u dhinteen oon bay u dhinteen cudur bay u dhinteen ilaa waa dad beerahoodii iyo waxooda dhanba halkaa mataqaanaye ku haysan jiray yaa ku haysan jiray bay ahaayeen oo businesslayaal bay ahaayeen dad waxay ahaayeen maanta xoolahooda cuna oo beerahooda cuna oo haba iskaga jiraan meel oon cidiba ogeynbe oon cidiba ka indha xiran iskagaba dhex jiraanba dad waxay ahaayeen maanta ma garanaysaanay wax walbaba yaa ay la socota aan cidiba la socon bay ahay markan madareyalo waxaa jirta mid baa idin sheegaya ilaahay dhibaatadaas dadka walaalada ha ka dulqaado in alle intii dhibaataysan ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado ilaahay dhibkan ha naga dulqaado ilaahay cadowgan ha naga qabto noo awood sheeganaya ma garanaysaan ay nin la ceshaday Ethiopia hadday qabsan weysay oromo oy celin weysay de shaqa laga qabanaya marka thanks walaalkay cali wacali thanks cali cabdi weli cabdi awel cabdi aweli magacad kidaa laakiin marka waxaasaa jira dhibka intaa la eg baa walaalo inoona haysta wadan soomaalidaasnahay gudaha ku sii jirta oo dadka egibaa saas loo laynayaa waa ka jigjiga joogay deekaalkaas jooga waa walaalo
waxay ku kala duwan yihiin ma jirto waa un dad laba laba maamulku kala dhex jiray un waay marka taas baan hadda hadalkayga waxa weeyaan kali ah wayna u duceeya wayna u duceeya oo ma taqaana aan ilaahay u baraya ilaahayna waxaan uga baraya in ilaahay oromo ka dulqaado cadawga weeye in ilaahay cadawga oromo ka dulqaado dadka walaalada ah marka annagii oo ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan leeyahay inaynu mar walba dadkeena u fikirno weeyaan inaan mar walba dadkeena u fikirno weeyaan inaynu mar walba ma taqaanay ka feejignaano waaye waxan soo socda dadkan waa dad la baabiinayo anuu waxaan codsanayaa madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar inuu arrinta ka hadlo uu ka hadlay oo markii hore uu ka hadlay laakiin imikana inuu ka sii uuna ka sii aamus inuu ka sii hadlo oo ma garanaysaa ay uu la hadlo dawladda dhexe oo dawladda dhexe dadka ay ooday meesha ay ku dambeeyeen oo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar ogaado ilaahay qeyrasiye uu ogaado oo dadkaas ogaadaan rabna wixii uu ka badbaadin karo ka badbaadiyo haddii dad soo qaxin jiraana in dadkaas dib dajin fiican loo sameeyo ma garanaysaanay dawooyinkoodii waxoodana ma taqaana iyo xaquuqdoodana ay dowladda Itoobiya Ilaahay korka ka saaray ay ma taqaana ay dowladdu u dadaasho shacabka shacabka dhulka u wixiisa haddii la baabiyo maxaa dhulkan hadduu soo harax keligiis muxuu ku taraya nothing wuxuu ku taraya male dhul cidloo banaano dadkii ilaa aan joogin oo dadkii la laayay waraabaha kaagaga soo baxaya waraabuun baa kugu soo bixi maalin iyo habeen marka walaalooyino ani dowladda waxaan u sheegayaa dowladda maamulka ismaamulka dowlad deegaanka DDSI waxaan u sheegayaa dal iyo dibadba shacabkeenu inay kacaan inay arintan waan u jeewaa maalin kasta aan daawadaa Mareykan London Europe oo dhan waa laga hadlaa arintan waa laga kacay waa laga wada tacsiyadeeyay waa laga wada ooyaa waa laga wada kurboodaa I know waan ogahay laakiin haddana inayna aamusin aynu dagaalkeena halka ka sii wadno aynu mataqaana shacabkeena dhibaateysan ee la leenaya lagumaadaayo inaynu ka hadalno inaynaan aamusin weeyaan walaalooyin please inaynaan aamusin inaan ka seexanin inaan mataqaanaa guubaabada in hadii la rado barihii waxa la yiri 77-nadii markii dagaaladu socdeen walaalow runta hadda waasan saan hadda sheegay soo ma aha awal abdi saan hadda sheegayo waa runtayda wallahi waa runtayda adiga anigu runtaan sheegayaa inaan dadkaasi ay baaba ayaan oo qaarna gaajo u dhimanayaan qaarna oon u dhimanayaan horta gaajana u dhimanayaan dawla aan u dhimanayaan meeshii ay deganaayeen iyo hantidood iyo maalkoodiina xoog lagaga qaatay dawladda dhexana ay meel ku hayso dadkaas ay ku ururisay in la ururiyana mayna ahayn dadka oo baradooda laga soo kiciyo oo ma taqaana inta guryooda laga soo kiciyo barna meesha lagu oodo mayna ahayn waxay ahayd in Oromia la runta loo sheego oo laga qabto oo realityga Oromia loo sheegay ahayd oo ma taqaana dadka laga qabto wax yar isuga dowladda federaalka
أي ما قرنا يساي أي كشقك قبطه أنا حسوا قادنا شاشر كان سوق هذانا يبكس شاشر كاي كسي دمانا أي أن وحي أهيت دولة دحة إثيوبيا إن أي متقانا أي سميسو أي سميسة أن متقانا هاي جدا هاي أي سماي ساي أهيد إن إن أي سماي ساي أهيد إن دتك إن أي أو دمين أهين دتك ميل بالغو أو ذي مرك ميل لغو أو ذي نا إن دوا ما هيستان إن منا عذر بودي منا يان أو ويد انت قانا دت ميل لي سوكو كأن أي حنون باكر حد لاعة أن تولد يمسقلا أي جلان أو في عنا هايستان مشرتو أن مقرنا سايا قاچة أودي مانا يان أوم با أودي مانا يان عيدا ير أو نساء أترى بدنين با إلالنا يا انتو عيدا كاسي هالكا إلالنا يا دول كي كالدد كي كون نولا اي كالي قماضي يان استيل أو كسي ودان دقالكا دقالكا مركا سيفتو ولد شعبكو يكر سارن تاي ولوي ديلا يان لكن dawladdu waxay ilaalinaysaa dad meel ku oodan kaliya dadka meesha ku oodan marka inay qaadaan oo geeyaan meel safe ah u soo laabtaan dadkii kale ee la leenayay inay ka gaaraan hadana bal intii ka dhigan ka dheer balbalayti way meesha aan sheegayo waa gobolka balbalayti waa meesha ay Soomaalida iyo Aromadu degan ee middleka Oromiya dhexdeeda waa balbalayti meesha la yiraahdo waa Oromiya dhexdeeda gudaha Oromiya ku taala alleed hataa malalaha xuduud dawlad deegaanka Soomaalida tiidaysay malalaha xuduud hataa malalaha hataa ma ka gaari karaan hataa waxba kama qaban karaan hataa ma aadi karaan oo waxba ka soo qaban karaan waayada amarka federaalka ayuun baa soconaay amarka federaalku wuxuu bixiyo ayuun baa talaabo laga qaadi karaa amarka federaalka ee kumuuna darin dawladda dhex kumayna soo darin dawlad deegaanka ama DDSI new police ka ciidamada dawlad deegaanka lagu ma darin in la qaado oo la geeyo xagaas waayo waxay og yihiin gumaadkan inay ka xanuunsanayaan way og yihiin waayo waa la iska raaci marka xaqiiqada inay ogaadaan inay dhacayaan ayna qof kasto aqal leh isku ogyahay meelsa inaan Soomaali loo ogoleyn in la geeyo oo kali uun loo ogoleyay axmaare iyo oromo kaliya iyo tigra ina meesha taga marka intaas ya na waxa weeyaan niyad jab iyo ma taqanayay moral xumi un baan ka qaadayna ma ogeey marna ina caloosheedu ku sii fiicnaato numa waxay ahayd in loo fasaxo ciidamada new police ka ya hub iyo ciidan loogu sii daro oo iyagu badbaadiyaan dadka shacabka iyaga badbaadin lahaayo ormada xunta ahe new police isku sheegayna beerka iska garaaci lahayn markaasa aabahood lagu cuni lahay sidoodi way iyagu naf jicil yiin ma rabaan inay dhintaan dad oo masaakiin helayne oo meel isku joogan qoriyay haysanin haday dad qoriyay haysta heli lahayn waliba bilaantay war lahayn chaanta war lahayn ya chaanta war lahayn mar ina joogeen marka ma arki karaan nin qoriyay haysta oo Soomaali ah haday nin qoriyay haysta Soomaali arkaan ba orma weeyaysa awooda isaga cilsan ma laha wax ka tabar daranayad ma jirto adduunka iyadaan ugu dadnimo xun oo iyada ugu taabada taqsi u rehaan ma bujiyo iyaga ah taqsi u rehaan ma bujiyo orma marka ilaahay baa laga cabsadaa ana qofna kama cabsanaahay rabbigii abuurtay inaan ka cabsado ma ogeey ana orma ciidka iyo dhibaatooyina baday ee ilaa hadda dadka naga kulaynayso walaana oga aaminsan marka waxaan sidoo kale maanta dhan dad uun la laayo dawladdiina sida xooli meel dadka ku oodo kolba in loola soo baxo la qalqalo waxaas aqlima tuugti dishay ee qaaminta ahaa ebna uu meeshan soo fadhiyo weli wuxuu ku leeyahay sorry dadka la laay war sorry aba tiraahdid bay waridi waan ka taxsiyeen aba tiraahdid maad gumaadka ka celisid ood oramadaada ilaahda maamula tuug yahowni maad qabatid oramadaada xintay cawaanta ee dadka iska cunaysa ee sida xoolaha u cunaysa maad qabatid sorry maxay noo taraysa nothing
sorry waxa ma noo tarayso waynaan wayna iska celinaa wayna arama iska celinaa waxba federaalku waxma qabanayaan ani sidaan ani ii muuqata federaal meesha wuxuu ka qabanayaaba iskeerba dowladda dhexe ciidan yarbay meesha geysay ciidanka yari geysana wuxuu qabanayaaba iskeer waa ciidan arama u badan waa ciidan arama u badan aa waayo sabani basanti Itoobiya ciidamadeeda runta markii laga hadlo markii dhinaca Soomaalida laga reebo sabani basanti ciidamada Itoobiya bisa aydi basanti ciidamada Itoobiya ciidanka qalabka sida Itoobiya waa Oromo waa Oromo markii laga reebo Soomaalida waa Oromo Oromana waa taa dadkayaga gumaadaysa weyna heshiiyeen koodi gaalka iyo koodi musilka awal soo iska midi soo horjeedin oramadu iska soo horjeedi jirtay in yaroo jabhad ah oo xun oo meelaha warwareegaysan jirtay baa jirtay oo lahayd waxbaan xoreysanaynaa markay laba dharbaax lagu dhuftara mabda'a bedeli jirtay oo dawladda ku biiri jirtay haddana kasoo bixi jirtay haddana ku biiri jirtay haddana kasoo bixi jirtay haddana ku biiri jirtay taas jir jirtay taas yaa ya taas marka aromadi noocaas ahayd ki gaalka ahaa ku soo biiray ki gaalka ahaa raacay ki gaalka ahaa marka awooda iyo supportkii xoog siinaya ah lacwaanintii ba ku soo biirtay ku awal muslimka ahaa kuwi kala ku soo biiray ee gaalada ahaa gaalna awal buuran xariis lahayn ama hamadooba ama xadaade awl buna gal naxariis lahayn ha isku mid yahay ani isku kaymid waay gal madow iyo gal cad waxa ugu kala duwan yiin baba sheerba cadaanka wan naxariis dhaama wallahi wa billahi wa tala cadaanka naxariis dhaama wallahi inaan beedi sheegin saa cadaanku insaanimo garanaya insaanimada xuquuqda insaanku garanaya ya cadaanka iyo madowgu isku mid ma aha madowgu waa cawaan hadii lagu sirgu gowrici ya laakiin cadaanka waddad ya garanaya xuquuq insaanka garanaya oo dhahayo qofkaas mukaamudan yahay inaad waxaad geysid xuquuqdii sharciigu mu ogol yahay waxa san qof ku sabas garanaya laakiin ku weyn jahiliin wa afrikaanka oo dhan baa jahilaba jahilnimada afrikaanka ayaa haddana la sii kala jahilsan yahay Itoobiya ku gudaha ku noolay cawaan weeye qowasi cawaan oo cawaan wa marka een Soomaaliye walaaladay een idinkuna Itoobiyaan baa tiin bad maalin walba nagu tiraahda ma ahmaara tiin mise Soomaali baa tiin bad nagu tiraahda walaalooyino een yaa hataanu noqonay hadaanu ka tirsanahay dalka Itoobiya aanu ka tirsanahay oo nu dalka Itoobiya nahay lakin anagu Itoobiyaan mani anagu Soomaali baana Soomaali biyur Soomaali waxaanu nahay kuwa ugu Soomaalisan ee ugu biyursan ayaanu nahay ya intiina badan waxaa tiraahdaan maxaa idin dhex geeyay ma Soomaalida ku soo biirtaan haddii Soomaalida Ilaahay baa badiyay ya oo qaarna galbeedka Itoobiya geeyay qaarna Soomaaliya ka dhigay qaarna qaarba ma taqana meel geeyay walaalooyin ma anaga haday iska lahayn awoodana halkaan u dajiyay koow idinkana didiyay markuu koow awoogana aan laga soo askunmay awoowka awoow dir iyo daarood iyo hawiye markii laga askunmayay baleed hadda dagaalo dhacay Soomaaliya dagaalo waxa dhacay sokeeye oo Soomaalida dhexdeeda dhacay waa la isriixay waa la isdagaalay waa la isii buushgareeyay waa la isii riixay waa la isii riixay waa la isii riixay waxaan ugu dhex tuurteen oramo gudaheeda yana dhin Itoobiya gudahiisa ugu dhex tuurteen saa noosii riixayseen noosii eriyeyseen noosii buushgareeyeyseen halkaasad nageyseen ya marka halkaas nageyseen waan ku taranay waan ku badanay awood baa imaaday ingiriis baa xafiye bug soo yiri anagu wuxuu nagu daray intuu haafna jiray Itoobiya nagu dhex daray haafna Soomaaliya ku dhex daray Soomaaliland iyo anagu waa isku ooli jirnay isku territory baanu ahayn
isku dul baan u ahayn wayna wuna kala jaray ina wuxuu ka dhigay Soomaaliland ina wuxuu ka dhigay in Soomaalida Ethiopia ya bu ka dhigay ya Ingiriis ba horta barta kale u dhiftay waabana iskaashan lahayn maanta oo dad waxaanu ahaan lahayn oo hal wadan laho oo ma garanayso hadan xataa in Soomaalida kale inteeda kale aanu ka go'no dad waxaanu ahaan lahayn cudud leh ya oo maanta maynaan baysla hadalneen ba ya laakiin waxay kugu taalaa hadda Soomaaliland Soomaaliland bay maanta noqoto wataa go'day gooni bay u taagan tahayba annagiina waxaanu ku biirnay Itoobiyaanu nahay oo Itoobiyaanu ku dhex jirno dowladda Itoobiyaanu ka tirsanahay qoomiyadaha Itoobiya degaanu noqonay ya laakiin Itoobiyaan demaniin ilmaadeerayn xabashi manihin gaala manihin muslim baanu nahay laakiin Soomaalida Itoobiyaana la yiraahdaa waxa isaga kii qaldan hunayaal ya waxa murmo badan oo saaka dhacayaan arkay waxa isaga kii qaldan ya sabuurad weyn baan horta soo gadeyna fayl baan idin gelinayna halka safarisanaysaan waa inaan idin macnayna sida wuxuu wax yahay inaan idin sheegno weeyaan oo duruus idin dhigno dheerna idin dhigno Soomaali baan aniga balay qadta Soomaali baan adiga oo kala walaalka baan kula mid baan kula diin baan kula akhlaaq baan kula dhaqan baan isku mid baan inoo wiil yahay bartis baan ya waynu istowdan dhalnay Soomaali baan Soomaa laakiin dalka Soomaaliya soo hadal ma yiraahdo kana soo Itoobiya lama yiraahdo ki Itoobiyaan anuu ka tirsanahay marka anu ki Itoobiya baan ka tirsanahay adiguna maxaa tahay ki Soomaaliya tahay laba dal baynu nahay daris baynu nahay laakiin anuu maxaa nahay wadankii Itoobiya laakiin Soomaali baan ahay oo wadaado kala nahay laakiin dal ahaan un baan ka tirsanahay marka waxba isaga kii qaldan waxa isaga kii qaldan idinku xaranaysan waxa tahay Itoobiyaan ba Itoobiyaan ha sheeganin hadda Itoobiyaan anigu ma ihi laakiin kan tirigaygiiba Itoobiya maxaan sameeyaa hadda ilaa kan suu Soomaali u yahay anna Itoobiya u yahay Soomaaha Itoobiyaan ahay laakiin Soomaali baan ahay adiga oo kalaana marka hunaya taas isaga kii qaldan duruus dheer naadin dhigna weeyaan raglaydi qor waxaad arkaysaa qof Soomaali ku oranaya oo adu ma axmaar baa tahay maxaad Itoobiya u sheeganaysaa magaal baa tahay Soomaali baa batay maxaad u leedahay Itoobiyaan baana Itoobiyaan ma tiniso adiga afka Soomaaliga ku hadlaya iida afkayga haddaad Itoobiyaan tahay ilaahay amarkiisu weyna war walaalo haddii anigu Soomaali baan ahay laakiin dhulkii un baa xagga ah ma ogiye aniga soo Soomaali mihi shaqsi ahaanteedi Soomaali adoo kala ahay laakiin ilaahayn baa dhulkaygii ka dhigay wadankaas oo Itoobiya uuna raaciyo magaci dowlad ah aan baanu nahay Itoobiya laakiin ma nindeed Soomaali baan nahay adoo kala Soomaaliya baan ha marka u nooy taas ay iska keen qaldan Soomaalideena oo isku xogaa waxaad moodayna wax badan isaga ka qaldan yahay oo muran kaga jiraan oo qaar ku oranayaan Itoobiyaan seed ku tahay adoo Soomaali ah walaalo marka taasna taas inaad ku saa ku ogaataan weeyaan hadda waxaan arkaa nin caynaya oo qabiilka Abgaal sheeganaya oo caynaya Sid Maxaa Cabdulla Xasan Soomaali Sid Maxaa Cabdulla Xasan waa ogtihiin heerka uu Soomaali soo gaarsiiyay ya anoo qabiilu hadlaynin ya waxa weyn Sid Maxaa Cabdulla Xasan geesi buu ahaa Soomaaliyeed wuxuuna u dhashay Soomaalida Itoobiya markii dhalasho ahaan la dhaho Soomaalida Itoobiya u dhashay laakiin wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed Soomaali nimu ku dagaalami jiray safetiisu ya magaca Soomaaliyeed oo dhan buu ilaalin jiray ya isagu deegaankaas aduu dhalatay kaas aduu dhalatay muunana qoonin Sid Maxaa Cabdulla Xasan wuxuu ahaa geesi u kacay Soomaali buu ahaa Soomaali kaliya maana Islaam buuba u kacayba Islaan oo dhan buu u kacay waad ogeydeen Sid Maxaa Cabdulla Xasan meeshuu Ingiriis kaga soo haray koofi wuu dilay ninkii la dhihi jiray koofi oo adaa jiitay oo waba gabaygiiba iga dhulsan ah ha gabay buu tiriyey koofi uu u tiriyey baa jirta ya waa ogtihiin meeshuu kaga soo haray
وقوي بكقي بلاه هدق وقوي كل الدجال مشري وحا أرك ماشة ماشة ليره هذا الدعرب لق ليره هذا شيخ ماشة دا الشيخ مركه هو سلادة لادة فو هرجيس مركه لادة فو ماشة الشيخ تولد الشيخ marka hoos looga dhaadhaco ari cadeeye iyo dacar bulq meel ay rado hoos oo toog buuraleeda ay jirta Soomaaliland halkaas asuu u sameeynaayo ya isoo wacdhay live baan ku jiraay live baan ku jiraa igadaa wacitaag marka halkaas waxa ku yaala meel atirooyin ah atirooyinku way safan yihiin marka waa meesha Sayid Maxamed Cabdin Xasan Ingiriiska kula dagaalamay jiray ya ya Soomaaliland ya abaal haday leedahay Sayid Maxamed Cabdin Xasan cadawga kor qaaday cadaw weyn oo maanta oo haysan laha oo gaalayn laha iyaga dhan bedeli laha ya oo diinta Islaamka dhan ka saar laha ayuu ka qaaday oo la dagaalay oo kala dagaalay oo jahli kala dagaalay oo dadkii muslimnimada ilaaliyay oo wanaag ilaali Soomaalinimada ilaaliyay ya halka iskula dagaalmi jiray meesha buurta buuraha gudaha dad ateroyinkii oo waxa tarkaysa een drawishta ay kula dagaalay jiray Ingiriiska Soomaaliland horta xub booga soo dagaalamay markii damar koonfur bu imaaday in Italian iyo wax walba Ingiriis wuxuuna la soo dagaalin malaha meel buu kaga soo haray Soomaali magac weyn buu kulahaa Muqdisho waa artin taaladiisa meesha ku ool jirtay inkastoo markii dambe taaladiisi la bixiyay oo la geeyay Yaman lagu iibsan rabay oo reer Yaman ay soo qabteen ya oo iradan masjidkii baad haddana soo bix geysan laakiin halkaas taaladaas in meel walba oo Soomaali joogto uu kala soo dagaalay cadaw iyo gaalo uu kala soo diray banaanku ka soo dhigay muslim buddad hata gaala oo Soomaali warwaagyadii hor waxay noon dad cawaana ma ogtiin oo hata diinta aad saa u sii haysan baan wada ahayn wuxuu dad badan buu hata muslimiyo gaala iska ah waxa diinba ma baysan gaala ma baynaa muslimna ma baynaan hayn bakwaasi oo muslimiyey isaga muslimiyo oo tawxiidka u qabtay ya koodaha marka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Soomaali badan uu muslimiyey oo tawxiidka u qabtay wadankana cadawgii oo dhan buu ka saaray oo uu ka ilaaliyay cadawgii oo uu ka kaleeniyay aan hadii la dhisa tartan buu dhulka wuxuu qabtay samaynahayn aan magarnaysaayay aan waxa jirtay rag badan oo geesiyaala jiray ya rag badan oo geesiyaala jiray xawataako ya dowlad deegaanka u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhalatay diidaysay ayaa xawataako u dhalatay laakiin haddana taaladeedu Soomaaliya ahayd Muqdisho ahayd taaladeedu ka taagnayd xawataako wadan ogtihiin dadka wax wada een aha een wax een wax soo wadanka wax soo wada qabtay meel Soomaali joogtaba wuxuu soo qabtay ee sadarta u soo wanaajiyay ee sadarta u soo galay ee sadarta ma taqaanayay halganka u soo galay ee magac ay ka tagay iyo taariikhda fiican ka tagay kulli waxay ka wada imaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya DSI ee ka wada imaadeen kulli halkaas taasad ku garanaysa inaynu Soomaali wada nahay inaynu dad un markii dambe gumaysi baayna kala jarjaray inaynu dad hal meel awada ahayn oo hal meel ka wada anbaqaadi jiray oo hal meel dagaalka iyo jihadka kaga wada jiray inaynu wada ahayn taasad lagu garanaysa ya laakiin markii dambe gumaysi baa imaaday oo inaga kala qaybi taariikh xun buu inaga tagay taariikh xun oo xun oo xilab buu inaga tagay waay haduuna naga tagi lahayn hal meel baan wada ahaan lahayn hal meel baan wada ahaan lahayn maanta cadaw kasta meel baa uga soo wadajeedsan lahayn laakiin intuu kala qaybiyay baasi uu anagu aan muran ugu jirno oo anagu isugu muuqano oo anagu isu eegno oo anagu ma taqaan dhibaatana dhex taalo buu inba meel nagu xanibay marka yaa anagii baa la isku kaay soo jeediyay anagii baa la isku kaay diray anagii baa madaxa la isku keengeliyay yaa oo magac ma taqaanay in la isugu keen wada diidiibay marka Soomaaliye magaca Soomaali la dhaho aad u horta u qiimo badan yahay aad ayuu u qiimo badan yahay una qaayo badan yahay una dheer yahay magacaas
magac sharaf lan weeyaan laguna dhinto weeya lagu dhinto oo ina lagu dhinto oo loo shiitamo ah weeyaan sumeydan garan magac Soomaali la yiraahdo ya laakiin gumeysi wax la yiraahdo bayna kala qaatay gumeysi wax la yiraahdo bayna wada kala xukumay gumeysi wax la yiraahdo ayayna kala baahiyay oo meel kasta inuu kala tooray Soomaaliya runta idin sheegaya ya sumeydan garan hatta waqtigan haadirkan joogna Soomaaliya soo dawladda aswayn ee Soomaaliya leeyahay ee ku tilmaana inay xor tahay ma hadda xor ma laakiin waagi hore xor bay ahaan jirtay laakiin ma ku xor ma aha imika wax kasta laga soo dhixilaya Soomaaliya boqolkiiba boqol han boqolkiiba boqol muslim bay ahayd muslim bay ahayd ha boqolkiiba boqol muslim bay ahayd laakiin maanta ma maanta maaha maanta qashin kasta qurun kasta qashaabiir kasta baa intuu gaaloobay buu gaalada saa ugu daba dhaqaaya sidaa ugu daba dhaqaaya ya kim muslimkaa xataa gaaladu la socdaa wax kale iska dhaaf marka walaaloo yidhow weesha gumaysigu wuu wada jiraa waa la is wada gumaystaa annagoon baad horta gumaysiga hadda nagu sheegtaan oo tiraadaan waa laydin gumaystaa laakiin annaga keligana ma aha wax la gumaysto annaga keligana ma aha wax la gumaysto idinkana waa laydin gumaystaa keligana ma aha isku mid baanahay itoobi soo halkana annagana ma maamusho idinkana waa idin maamushaa idinkana waa idin maamushaa annagana wayna maamushaa hadda maxaynu ku kala duwanahay markaa waxba mama ku kala duwanin bay adigii wax xorta isku sheegay haday Itoobiya ku maamusho anna hore ii maamuli jirtay yaa isku mid un baanahay isku mid un baynu nahay isma dhaano the same shit si aad Itoobiya ku ani ii maamusho un bay adigiina ku maamulaysa waayo waxaan taa ku ogaaday inay sax tahay oo runtay waxaan ku ogaaday for example oo kale madaxweyne Soomaaliya qabsanay baleekada madaxweyne ayaa Soomaaliya qabanay usub ilaa waa arteena waad bedeshaan madaxda si waxaad u bedeshaan istaba joog ah kulku saddex bilood inaad istaba waa tuurtaa ku kala saartaan madaxweyne markuu saaidii qabsado ya amar waxaa laga soo bixinayaa Addisaba inuu Addisaba imaado ma diidi karo aabe uu leeyahay ma diidi karo madaxweynahaasi inuu diido ma ma ba awoodi karo u baxaya Addisaba tagaya Addisaba ayaa laga soo amray una qabashadii baanan hadda garanayn laakiin waan ilbaxaya insha Allah waxaad ka dambe waan soo qaban doonaa kaliya inaan hadlo oo kaliya hadalka isku daaya ma aha inaan dadka wax la qaybsado way waxa hadda ka dambeya Addisaba uu tagay Addisaba wax looga soo sheegay story saasameey waayay dulle oo soo baxay Muqdisho ku soo laabanaya ciidanka jooga ama hadda ka horba joogi jiray waa Itoobiya waa ciidan Itoobiya marka ilmada rayaan Soomaalila sidoo kale isku mid waa iyadana the same shit isku mid marka walaalooy dowladda Soomaaliland ee hadda ixtiraafka raadinaysana waxa kaliya ixtiraafsanba waaba Itoobiyada Itoobiya way ixtiraafsan tahay Itoobiya ba Soomaaliland ba ixtiraafsan tahay inay dowlad gooniya tahay oo gooni isu istaagtay kaliya waxa ixtiraafa Itoobiya waa taki Soomaalida kale ma ooga Soomaalida kale ma ooga laakiin Itoobiya way ixtiraaftay Soomaaliland. Soomaaliland taas way dowlad gooni isugu taagtay hadda u tahay. Hadda Itoobiya ixtiraaftayna kuwii kalena maxaad u malaynaysaa? Way ixtiraafayaan iyagina. Way ogolaanayaan. Marka waxaan idin sheegayaa in madareer Itoobiya wayna wada haysataa. Ani kaliya ayaa igu soo riixin in Itoobiya ay haysato. Adna way ku haysataa. Anna way haysataa way ina wada haysataa aynu sidaas isku wada haysano waaba gabayba waaba gabay way ina wada haysataa aynu sidaas isku wada haysano
يا هس إن لقى سمايو والله يدل هس إن لقى سمايو إثيوبيا أنا وين كهيسة تا أنا وين هيسة تا أسرة سكوا دا يستنو واو هس لقى سمايو والله مركون يال يا وين إنه وده هيسة تا إثيوبيا أنا وين هيسة تا أنا وين كهيسة تا هاي قصو موسين أنا كليجي هاي قصو موسين هاي إيجاد دين جن إنا أنا يعني جن مي not good Ethiopian hospital, Ethiopian than a imam show. Good me. I got a good. Why now the mamma shy? Mamma can know the Dulk. I don't know. I didn't know the Dulk. I didn't care so much. They know what Buffer Rabasa may. I know I'm the door and I know never get the Kadano. Yeah, never get you in a Kadano. Yeah, on the look that Ethiopia la Dalasha Kaisano. We hank a Kadan Karnana Kakadano. Yeah, Pango and Kugarni. You didn't can. Go'aan ku gaara taas inaad Itoobiya wax la qaybsataan waxa la waxaad awoodaan ka qaadataan xuquuqdeena iyo sidaas dirbaanka saacadda ku wada tumano iyo dhaantada Soomaaliyeed iyo unaya because way no kunta de adidina ana diidimaayo marka unaya yaa waxaan nacaya ayidan aydun nagu wadaan xamaaratiin oo haday Itoobiya sheeganina ma war maxaa sheegan adiga xortaaba bal waystaabe waxaan kaliya dirbaaxada igu wadaa oo aniga kaliya igu mooseysa oo aniga kaliya iilada waa un lagu haysta waa lagu gumaysta waa lagu sameeyo waa maxa ka hoos baxa gumaysiga ka hoos bax maxan ka hoos bixi ki aniga haystay adoo ku haystaabe adiga wallahi Soomaaliye Soomaali walaa wax la sameeyo lama garnaayo marka adiga xortahay bad qofka walaalka wax tar kartaa ha Soomaalidii hore waan garanayaa aniga Soomaalidii hore ee hore waan ogahay in xoraha jirtay ya laakiin ma xurma waati la hooga xurma yaana yar xurma jirto xurma jirtee inta inoo tawxiidkeen iska qabsano kitaabkeen quraanka iska akhrisano een beerahan iska qodano dunyadeena iska dhaqano geeleena iska dhaqano een hadii lardi daarheen iska dhisano gaaskeena la soo baxno macdanteena la soo baxno petrolkeena la soo baxno ee marka aad adu wax noqotid ba laga baqdaa ma la socotaan horta marka adiga wax noqotid ba laga baqdaa laakiin haddana waxba noqon ciidana ma ka baqaysoonaya ciidana ma ka baqayso ya walaa inta iska dhaaftaan gumeysi baa kan haystay kan wax maar qaatay kan uu haystay kan gaalobay intaynu waxaas dhan iska deyno aynu inagu wax la soo baxno oo inu unit sameyno oo inu hadii Ilaahay yiraahdo xoolaheena dhaqano oo inu beerheena qodano oo inu petrolkeena la soo baxno oo inu dahabkeena la soo baxno oo dhulkeena qaniga Ilaahay ka dhigay aynu wax kala soo baxno iyaa oo inu hoos u eegno hoos sidaas inaan dhulkeena u eegno war haddayna saa sameynin yaa on maanta dhawn dhahno gumaysi baan haysta goor min heer gaarayna wallahi ma gaarayno meel lama gaarayno waa inaanu inoo is-urursanaa maxasteena urursana wiilasheena odayaasheena duuyadeena wax walba xayndafsa ugu soo xirana nimcadeena daarina dhulka Ilaahay saa ka dhigay sidaas daarino wax ka soo saarno petrol kala soo baxna gaas kala soo baxna dahab kala soo baxna fooxa luubaan malmalka fooxa luubaanta tacad madow ya wax kasta xabagteena wax kasta Ilaahay ma barwaa qaydasi ala dhirto magacyo badanaaye yadi laga faa'iideysanayo yala dhirto qurux badana oo magacyo badana oo dahab badana oo dhulku qurux badana oo carradu gaduudana oo udgoon badana oo geedo kala noocyo badana Allah yala Soomaaliye imaan Ilaahay ka cabsano inuu dhulkeena nimcadiisa iska dhaarino yala meen iska dhaarino dhulkeena nimcadiisa allamaynu iska deyna qabiilka allamaynu iska deyna qoyska allamaynu iska deyna far isku fiiqa allamaynu iska deyna hooga allamaynu iska deyna ba allamaynu iska deyna kan waa reer hebel iyaa war wallahi hadaynu taa deyn lahayn iyaa dad baynu noqon lahayn dad iyaa baynu noqon lahayn cadaw kastana iyaa iyo gumeysta kasta oo la sheegana hoosteenu iman laha isaga gumeysan lahayn
isaga in gumaysan lahayn marka dambe yaa on acta sar lahayn on dhili lahayn nadaba fariiso laakiin muxuu wala daa fariisan ba mar adaba isu jabinaya ba adiga ayaa bunayaa isu jabinaya oo ba lugtay isu qabanaya oo iscaynaya oo isdilaya oo isqarxinaya oo hoog isku sameynaya oo waxan isku sameynaya farkoonaya aynu hal meel ciidan hooyo uga sujeedsano hal meel halka meel maxaa waa yaa waa nabada anu meel kale ma sheegay aan dagaalana ma idin lihi aynu dagaal qaadna ma idin lihi aynu reer hebel ku duulna ma idin lihi aynu waxan sabayna ma idin lihi anu waxaa kaliya oon leeyahay aynu nabadeenna ilaashanno aynu xoolaheenna dhaqanno aynu dunyadeenna dhaqanno aynu beerheenna la soo baxno aynu baadroolkeenna la soo baxno aynu gaaskeenna la soo baxno aynu dhirteenna manaafacaadkeeda cunno aynu mataqaanaya inagu horta meel iska soo saarno markaynu intaa samayno yaa hadhow cadow kasta baad ka rayn kartaa cadow kasta oo kusoo daaqila waxaad leedahay kusoo fariisatee haa maxaad iga qaadi kartaa waynu ciidamada samaysano waynu hoos hoos baa wax walba laga samaystaa hoos hoosta maartay yaa hoos hoos baa wax walba laga diyaarsadaa yaa markaad wax walba hoos hoos ka diyaarsatid yaa id ciidanka dhistid id wax walba samaysid yaa baa adduunkuun adigii oo bol yiruun ha ku arko war xaggee kuwan xaggee ku jirjireen ayaa oo goorma heerkan gaarin laakiin haddaynu innagiiba iscunno oynu innagii ishaysanno oynu innagii qabiil isku haysanno oynu innagii bamba isku qarxino oynu innagii iswada xadno oynu innagu goormin heer gaarayna weligeen ma gaarayno kii walaalkaaye baahnaay hoogayna ma caawin kartid daadigii baaba iscunaya haa waxba ma caawin kartid marka hunaya yaa anigu waxaan ahay maamo oo mar walba waano lasoo fariisata halkaas maamo waano lasoo fariisata anu ma oranaya gabar baan ahay hooyo oo waxaan ahay dadka waanisa dadka wuxuu sheegaa haa kii markaa dhibanna waan ka xanuunsadaa walaalkeena yaa walaalha isoo wicin dee isla yaabdee soo aniga la oramaa tahay dee war ma oramaa tahay iga daa dee dagaalka ina deer dagaalka iga daa orma maata marka orma tahay aanu maleynaya iga daa dee dagaalka waa ujeeda inaan ku jiro walaalo life dee yaa life inaan ku jiro maama life baan ku jiraa maama life baan ku jiraa waa ii jeedaa maama iga daa dhibka dee wiil yaroo yaa maama u ahaa tahaye life baan ku jiraaye maama i dhegayso waanadayda marka waxa weeyaan dhalinyar waxa meesha ku jira waa dhalinyar horta anigu dhalinyarta inta badan fareen la noqdaa waayo waxaan jeclay inaan u aqli celiyo haa maadaama ka weynahay inaan u aqli celiyaa jeclay dhalinyaroy dhulkeenna waxa ku jira maogtiin ma la socotaa dhulkeenna waxa ku jira dhirtu way noocyo badan tahay dhirta maydan arteen malmalka ku jira waa dhirta oo fooxa naabaalka hubka laga sameeyo naabaalka hubka qarxa baa laga sameeyaa yaa isaa u booda ee wax qarxiyaa laga sameeyaa waxaa ku jira mataqaanaan fooxa oo saddex nooc saddex laba nooc miyuu u baxaa haa laba nooc buu baxaa fooxu mid cad iyo mid madow buu baxaa mid madow iyo mid cad buu baxaa fooxa waxaa laga sameeyaa mataqaanaan hubkaa laga sameeyaa hubka qarxa hubka maaragtay ololka dabka bixiya isaa u bixiya dabka baa fooxa laga sameeyaa calashaan qiimaha uu leeyahay idin sheegaya isagii oo cad iyo isagii oo madow baan leeraha yaa adduunka haddaynu usoo bixgeyno yaa waagi fircoon inaydin xasuusateen max fircoon ninkii la dhihi jiray gaalka ahaa ninkaas fircoon la dhihi jiray intuu soomaaliya imaaduu fuuxa qaadan jiray wax kaluu noogu bedeli jiray balaayastuhu wuxuu noogu bedeli jiray garan mayne balaayo kaluu noogu bedeli jiray marka fuuxaas oo laba nooc aynu leenahay geed malmal la yidhaahdaynu leenahay oo isbitaalada hadday ogaan lahaayeen dadkii ku daweyn lahaayeen geedkaasna waynu leenahay waxaynu leenahay geed la yidhaahdo baal lika la yidhaahdaynu leenahay lika ninkii yaqaanaa likaan leenahay likahaasi waa dawo waa la isku daweeya geed la yidhaahdo kundawaale oo shaaha lagu darsado oo hadduu hargab ku hayo oo wax kasta ku hayo
oo waxaanu leenahay kun dowaal la dhaho oo geed hoos u baxo oo shaahan ku darsareeso waxaanu leenahay geed la dhaho boogadhay oo madaw oo powder ah oo sa boqta markii loogu daadiyo ay boqtiiba laba cishu ku engegayso waxaanu leenahay waxaanu leenahay tiira geed la yiraahdo oo u fiican caloosha xabadka een xubnaha meelaha xubnaha dareereeyda oo dhan u wanaagsan ayaynu leenahay waxaanu leenahay een magaranaysay waxa dhulkeena ka baxa ilaahay wuxuu ilaahay ku manastay doombir bayno baxda doombir lamoodi hees ma marta doombir baaleeyada jirta oo ilaa inta halkaas kor ku fadhidaayo iya marka saa oo la soo baxay wallahi bilaadan biyo meel kale u doonane quwax geeda la dhahan leen ho quwax oo gudinta marka saa ugu dhiftaa quwax xisaab juice uga cabays war wax kastaan leena iya wax kasta oo dhulkeena inaad aro kuma cayn karo kowde kuma cayn karo walaalo kuma cayn karo iga daa dhibaatadaada de waraadii leeyay qaan walaalo kuma cayn karo kowde kasta marka iga taa inaan ku caayana ma aha marka ilaahay nimcu nasiye ya nimcada ilaahay nasiye ma dhaarina walaalooyino maxarayro qurux badan oo gaduudan oo xaaniyaba inu leena war cusbaan leena war dayman baan leena war wax geelu jicil yahay leena war ilaahay wuxuu inasiye adduun bu ilaahay inasiye laakiin ina walaalooyino I know abqaro waan ku salaamay walaalkay ilaahay wixii uu inasiyay inaynu walaalooyino ka dhiragno sama laakiin adaynu wixii ilaahay inasiyay ku caasino oo meel uu ku muuqato sax ma walaalooyin Soomaaliya ku yaalan oo Soomaalida galbeed bay ku yaalan oo Soomaalida Itoobiya ku yaalan iyo Soomaaliyaba meel ka Soomaali degta laga hela kulli korta aniga kayga naqaana aan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya naqaana ilaahay wuxuu geedhigay dheer wada dawo ayuu dhigay ila meeshana ariga maqal ku soo raacay ma taqaana de ana ku soo raacay maqal baan ku soo raacay oo ariga baan ku soo raacay oo nirgahay reer geelan ku soo raacay oo degel ayagii hantidaydii bay la hada daaqaysa oo kaal iskaar samaydan garanin waa barwaaqo dhirtad ka dhirgeysa aad u calooshood buuxda gurigaad hooyaneysa baahiba ma baqaysaba baahi dhan ba ma baqaysa wad ka saaxanaysa way dhirti ba ka soo dhirti bahal dheen oo waxa ku taala timirta oo kala timirta hor dadkeegu waxa talumiyay ogaadeen mise wali way ka hurda dheen waxa jirta ya dheen bahal yiraahdo oo timirta oo kala aba jirta oo sida timirta intay jamdhad noqoto ilaahan ku dhaartay aad sanad wadanaysa baagaaga dad ku gurato sanad aad wadanaysa baahida kaga baxaysa jirta dadkaygu waxa dhan badawga ka yina loogayo baaye marka waxaas dhan oo barwaaqada ah ayuu ilaahay nasiye ya oo goban leenahay oo garas baan leenahay oo midmaygaag baan leenahay oo ciid baan leenahay oo unaaxan leenahay oo kordhis baan leenahay oo tamayuluq baan leenahay oo waxaan leenahay dilarday gumbash baan leenahay oo waxaan leenahay hob baan leenahay oo waxaan leenahay mataqana midmadow baan leenahay oo midha gahayd baan leenahay oo waxaan leenahay midmadowda oo waxaan leenahay gob yar baan leenahay oo mareer baan leenahay oo mataqanaane waxaan leenahay dilahaydhoy wuxuu ilaahay ogyahay oo gasol baan leenahay oo galool baan leenahay oo labi baan leenahay hareeri baan leenahay yaa oo qansax baan leenahay oo galool baan leenahay qansax baan leenahay oo cadaad baan leenahay oo bilcil baan leenahay oo kadi baan leenahay oo waxaan leenahay hadii ilaahay yiraahdooy hadii la yiraahdo waxaan leenahay in waxaan leenahay oo waxaan leenahay qalaanqal baan leenahay oo waxaan leenahay hadii la yiraahdooy waxaan leenahay in qowdhaan leenahay duur baan leenahay dareen baan leenahay buglaan leenahay saxti baan leenahay waxaan leenahay allahumma istaan waxaan leenahay in balbalaar baan ilaadaan leenahay waxaan leenahay ramaas iyo toog baan leenahay waxaan leenahay hadii la heerahdooy dhirta de noocyadeed ayaa soo koobi kara xamakooy baan leenahay waxaan leenahay
war wax ilaahay abuurtay oo ilaahay abuurtay geedaha magacyadooda yaa hada maba soo koobi karaa aniga maba soo koobi karaa hadaan dhaho buug iyo qalin baan ku qori ma dhameyn karaa markay madareyalo ilmo adeerayalo ilmo adeerayalo dhirta iyo daaqa en dhirta iyo daaqa en hadaan dhaho waan idin baraya waayabaysan waa diyaabaysan aniga inta ana qaano horta iyo kana wala cadad xisaab inta dawada ay iska daa inta la cunay iska daa inta kale magacyada la iska daa wax kasta ana qaana oo dhulka ka baxana qaan war dhulkeena sidaas ah dad baa arkila oo jecel uun inay uun colaad uun maalin walba ka taagnaado oo qas iyo dhibaatooni ka taagnaato oo hoog iyo ba-uun ka taagnaado oo ma taqaanayay haddii la rado en la qaso uun oo xabad iyo qori uuna ka dhex socdo ilaahay nimcadu ina siiya hadda waqti yaa ilaahay dhul waxaan anigu arkay weliban markaa saas aad sanka u saarto gaas ka soo uraayo oo dhulka gaaska uu leeyahay wuu madow yahay korkiisa carada waxaad moodaa habeed geli inay ku daadatay war yaadheen inagoo dhulkaas iska leh oo ilaahay ina siiya dhulka sidaas ah yaa inooda maalin walba qori uun la orada gaalgaal maxaan gaalkal dhali ka gaaraysa horta barwaaqadaada balcun ka dereg markaad meel walba iska dhigto marsaaba wax la xasuustaabay oo yaa ku haystay ama yaa ku hortaagnayda laga adooba adigii baahan oo hantidaadii ka baahan oo dhulkaagii ka baahan oo wax walbaba ka baahan inaad qolo kale kuu muuqato maaha taas duqonnimo aanu aqaana taas duqonnimo xoolo aanu aqaana samaha marka walaalooyinow anigu waxaan idin odhan lahaa dhulkeena nimcadiisa dhaariya wallaahi dhaariya war waa idin dhimanaysaa war waa la gaboobayaa war hoysaan ma ahaanaysaan war waa la qulqulayaa nimayaho war hadduu waxa layidhi ay ku dayso geeri baan ku daynaynin war nin walooba in lagu soo jira garan maysid war nin walooba meel lagu soo maraya garan maysid war walaalo dhulka ka faa'iidaysta wallaahi dhulka ka faa'iidaysta ama saasaan idin odhan lahaa dhulka nimcadiisa dhaariyaan idin odhan lahaa dhallinyaroy waad soo kacdeen dhalinyaro yaryar baa tiin hadda soo wada istaagteen yaa indhaha hadda soo wada dilacsateen yaan qori iyo xabad la idin tusin ana taasaan idin odhan lahaa yaan qori iyo xabad iyo reer hebel ku duul iyo reer hebel baacado kuga iyo dowlad hebel baacado kuga yaan laydin tusin taas dhulka nimcadiisa dhaariya la soo baxa matacalimiin baa wada tihiin waxbaad wada barateen yaa waxbaad wada barateen wiilad yaryar baa wada tihiin ma aha inay maskaxdiina la geliyo qabiil uu qabiil ku guntanaado ma aha yaa halka qabiilka iska dhiga ku tuura jad soomaali un magaca soomaali keli ah kaa xajista only soomaaliga xajista yaa inaad soomaali tahay xajiso intaasun waryaa hadda waddamo cadaanaan joogna cadaankan aad aragtid qabiilba maba lehba anita iga yaabisa taas waay qabiil maba lehba reer hebel iyo reer hebel soo inagu ma dhahayno iyagu cadaanuba isu garanayaanba cadaan keli aynuu yahay qofkani uu weyd yahay keliya isku ogyihiin maba yaqaanaanba kan ilaah baan ku dhaartay aabihiisa awowga saduu ninka cadaankii keena keliya buu garanayaa inta kale meel uu ka imaaday iyo waddankiisu alayraha waddanku ahaa asalkiisii hore intaa uu ku sheegay ninka cadaankii hadduu ingiriisaha hadduu uu ahaa yugoslaafiya ka imaaday hadduu jarmal ka imaaday hadduu ka imaaday maraykan ka imaaday hadduu ka imaaday yurub taas kale oo dhan ka imaaday qofkaas wuxuu ku oranayaa aniga waddanka awoogay waaboo halkaa ka imaaday buu ku oranaya laakiin wax qabiila dheh ma yaqaanaan war innaga maxaynu korsaari hoogooye waxaa inu korsaari qabiilkan baasi hoogaya ba-ay ayna baabiye war iska daaya waxaas intaa waxaa iska daysaan iska ilowdaan dhulkiina nimcadiisa dhaariya war wallaahi ani hadda nabada waan tagayaa haddaan nabadahay nafta haddii ilaahay igu daayo waan tagayaa intaydii hore horta waan yaraa oo dee waayadaydii hore dee hadda maaha baa moodinay makeena yara waayadaydii hore waan yaraa yaa laakiin imaka oo dee aqli ma lahayn dee haddaan aqli lahaana dagaal iyo buuq iyo uun kolba meel baa layila cararaayay iyo hoog iyo ba iyo dagaal baa halkan ka jiray iyo maxay baa balaaya laygu aqrinay laakiin imika waan aqligeystay aan wato qof wataay maba jirtaba waxa maskaxdaygaga duugan qofay kaga duugan tahay waxaa la ruuxu intuu soo weynaadoba maskaxdaa u soo weynaata yaa waxa iga buuxa yaa
إلهي أو دلكي جنم عديس يقول سن إنت عم بلع إلهي أو يقول سن إنت تجاي إلهو صدت صدرت سنة قانون ما إلهو صدر لكم كان قانون ما إلهو صدر لكم سترم تصل له ما لنت عجها دقو عجها وحن سمين وأنا قانا وحن سمين وأنا قانا لكن دائمك دادن بسيو وانين ما أجي أرتبك كي عن عجها دقو عاجها إلهي هاي جيو إلهي هاي جي إلهي جي وحن إلهي كبريا أنا نبض إنا عطوه أنا أرك أنا هلك أنا وشوجا هدا الله إنت كسو قلي واي أن جيدا هيد تتفسي واي سهر لي ميرة جيدا هدا إيد تسوي أنا الدور كعيل لذا ده مراي إنت عن كسو قل الدور كعيل لذا أنا وده شوجا هدا إيد أورم وجد كسو وجد كم جع عسلي كسو كم جع عسلي كسو كم جع عسلي كان يدين شيء يمارين تكسوها كان يدين شيء كاس كسو كاس كسو كاس كسوي كان يكون وي هدا إيد ده واي هاي ترسانينا إنت نول هاي ها هاي ترسانينا إنت نول دلير هاي ترسانينا ماما يال إنت نول هاي ترسانينا هادان درت مقعيدة دي جيسو شيكوا ها أو دي ويدان ماما سهرة وحي شيكي سرون تتبعي هاي ها هاد دي ويدان هاي ترسانينا هاي ترسانينا والله هاي ترسانينا ها عيلك إهايا هادا أبتهين إن إيها مونتي إهايسا نفتر بها يقدا إنت نولكي جوه يتقايو نفتي لهاي هاي قدايو ها الى هاي هاي قدايو مركان تغو يا مركان تغو يا مركان تغو واحد سميني انا قرناي ها انا قرناي انا قرناي واحد سميني هذا يديسو شيق ويدرتو دن واحد تهي يا واني دي واقيت كني واقيت هبل يا أنا مقالبة ما بعدها يبا مقالبة ما بعدها يبا مقالبة ما بعدها يبا محيك كلام مقالبة ما بقى أنا بقى ما بسوي شوقي ترين بعاني قاعد حتى ودك مركز شوقي مقالبة ما شوقي أنا قاعد مقالو ما شوقي أنا قاعد يجا قال يجا أنا سود حشوقي أنا هقول أنا سوي عباد دوب كأحور كلا سالي سيناي هش هشيل الشباب أنا ليجو بلعب تري هشيل الشباب أنا ليجو بلعب تري هشيل الشباب أنا ليجو بلعب تري سعره عب ورسية جبر داير ورسية جبر داير ورسية جبر داير ورسية جبر داير بلي دي تري يا أنا قيل الله فهيجا الله فهيجا كبوح الله فهيجا أنا قيل بكبوح يا أنا ضدك مقالة كفانة إيو وأنا كده شيء مقالة شما ما أنا كده شيء أنا مقالة شما ما ليه ده كده شيء الصومالي كده هذا كتالة أيام كده شيء لكن ما كسر كرتاي قارصة ما كسر كرتاي أو ما سوى شوكتاي أو شما ما تقانا أو حافظ هذا ما تقانا أو ماشي كده ما قرنا إسا بقارصة only وأنا كده شيء الصومالي أي يا لكن ماشي قيل يجي يا رجع يجي يا حلا يجي يا ووجي أي يدي هذا الرضي أبت إن متقن يضط كيجي ودرس أود كنا يبليجي يا مركز عني قيل يجي سال يجوها بس سال يجوها بس ساس لا يجوها بس ساس مساس لا يقدر يعني أنا سمر ما أنسى مساس تعانا الله يقدر سمعنا سمالي يا مركا اون يا روب بدا يا ماركان ماركان شو بدا يا ماركان ماركان روب بدا يا ماركان روب بدا يا ماركان روب بدا يا نسانو باركا اذن كما عرفتا إذن كروب كاس مو جدان أنا راب راب باولو السوق قبصة ذي محاكا قلية آه يا دول كيجي كشوا كو أنا ما بانا ربي يا دول كيجي كشوا كو أنا دم ما بانا إلا ونقبش بيتاقين أنا قنا دول كيجي يدد كيجي يا بالراب وباهن iyaga ma magarnaysa ilaa uu naga joojibay taagayeen roob halka ka socda baal roob ah baa shuudahay marka roobkana marka hurdadu ku bixmoogt oo ku roob ka socdo inaad taqaanaan moogiye hurdo macaan ba qiiqnaaysa
الله مرك الراب قاس سد الدعاية إلا أن معانا نو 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 وضع نو غشب نورك يجي كواسا أباهن قيلي أرجيها كعبان مركا أون نيار يعني إذا وريرين إنا نورك البرواقة ديسا إنا هاد كدب كشاكيان ربا يسيدو أوي هاي يسيدو إلهي كدقاي يسيدو إدادك يجو أركلا يهين يا سيدتك يو أو أركلا يهين أي أو أركان wax ma garanaysaayay aan aha aan mataqana aan waan xoreysanayaa oo maskaxdooda ilaahay galiyo waan xoreysan war maxaad xoreyn hooga horta bar nimcada ka dheere kulka hore marka nimcada ka dheeragto ee daarido badoga xornimo gaariye bal markaas horta nimcadaada ka dheere kulka hore xornimada ku dambaysay xornimo oo weyn la xoroobi maayo waligaan awoogana ka awoogana xornimo bal raadiya marka aan abbas waatir naga seexo marka hadama seexasho ma jirtee waa ba aniga ii bariyo waagiibe idinku ina seexatan weey hada ani seexasho ma yahay simka ya ani seexasho hadama ee hayso ee waxa iga xanaajiyay qoladan oo gaalada dhashay hormada ina baabineyso nayaal marka wunayaal waxa weeyaan ayaa nin baa soo galay abgaal aaday qabiil istiqno abgaal a soo galay oo nijaas kala jirin ah oo abgaal a soo galay ani abgaal oo dhan dambiga meena galinay isagaan caaynaya wasaq ee abgaal waa gobe en kaas wuxuu caynaysa maxaa abdullahi xasan muxuu ka ogyahay jaayil weeye ninkan iyo jaayilnimadiisa waxa u geysay marka waxaa soo miiran baa inagu jira Soomaalidaana Simxa Cabdulla Xasan iyo reego ugaas iyo dadkii boqoradii buu caynayay laakiin qabiil bay ka ahayd wasaq xunka ha wallahi muxuu Cabdirashiid عبد الرشيد حسين وانك السلام والله ربك مركو دا يهوردو والله بالله معان بضن مركز أبقال سادة القادرة أبقال والله لذا يواي عين مايو لكن ننكن كو شيغي nin baa soo galay meesha abgalani waa dad walaaladay habir gidir waa walaaladay een xawaadna walaaladay oo hooyaday dhashay baa xawaadna een gaalchicil waa reebtigay oo hooyaday la dhashay een hawiye half barahay laakiin mid xun oo doqan ah oo nacas ah ba soo galay ila dadku isku mid ma hade nacas ba soo galay nacaskii soo galay سمح عبد الله حسن قبيل ابي ده سمح عبد الله حسن قبيل مركي نيميا ولا اسكو تاتابتو ديباتا دخدو غاديا اني حق قبيل كنا لايغا ما مر حدي ريره هي لا تاتابتو لاي قوقديو دد بان عايا لكن هذا ما عينا يحدنا او عيد ما دوناي انو ينا عايو او نف دغاديو ما دونايو لكن سمح عبد الله حسن نكا سوخو عيناي انو اوغادين يحي اوغادين هان بو عيناي يا وقاعدين هم بوعيناي إسقى قبيلة استاها كان أبقال با قبيلة استاها بكسطون قبيلة استاهين سمحا عبد الله حسن مونا عاين علشان قبيل بوعينا يا سماها مرك قبيل إن وحلاتا تابت إن ما ريالو ماها وررتو اسكو شاقنا أبقالوا أولا لضي وان شعلهاي وادد كسر صومالي أو قد دقن أو في عن وأبقال ريالتك مركان كهدو مركي دقنا شاهاني يدلقاد يوحو الباب اللي يدهدو أبقال وحويان وددك ugu degan reer Soomaaliya ee ugu nabada jecel waa abgaal realityga markaynu ka hadalno reer dib ma aha abgaal reer dagaal ma aha ma jecla dagaalka in baarki ma jecla waxay kari la yiin hawiyaha intiis kale habar gidir iyo sacad iyo waxa la kari la yahay saruur iyo mataqan saleeban baa la kari la yahay laakin abgaal waxa weeyaan dadka aadka u degan waa dadka aadka u degan reer Soomaaliyaga waa aga qolada kale seefaha wadata kiin maxay isku maleysaa waa habar gidir waa
habar gir baa xisma la saakin inay tahay keen kinga adduunka ugu weyn oo magaranaysa baalkii bay isku maleysa marka en anaana badan bay tirada oo dadka waa in ka badnahay oo waan idin leen kara cagtaydi mar kara iska soo ugu hanjabaan laakiin don't worry yeah en maroodi baa waxa la yiri en dhii jiray baa adduunka aan u saray maroodi baa dhii jiray adduunka aan ugu saraya marku talaabsanayde waad arteen waa keen dig buu talaabsaday inaad arteen moogey dabangala ka dabayimid wariyabuuri hal carwo maarad ka soo xuyri mark deban galayid markaas u xuyri waan arkay markaas yiri wariyaha hadda sayumaana oranin maana arkin hal carwo waa geel hal caana badnayd oo ilmo yar sidatay waa soo yiri markin soo yiri hal carwo waad artay soo yiri mark waa okay biir iska socda waan arkay biir soo yiri soo tal soo laabtay waray dhageysa wiiri war wallahi bintan xaq inaad aan xaq maroodi iraado yaa inaan cidhibta hoosteeda ku gelinaya dabangaalo haddaad afka kaabisuis iska dhaqaaqay iska socday dabangaalo hadana wuxuu yiri hal carwo waan arkay soo yiri war wallahi haddaadan idaynin buu yiri xaq intana xaq maroodi iraado inaan cidhibta hoosteeda ku gelin soo xiro wallahi intaan bid idhaahdo oon bid dabangaalo idhaahdo buu yiri inaan dabad caynteeda kaa gali oon xayida xiidanka wax haydhadhaaf xiidanka wax haydhadhaaf xiidanka wax haydhadhaaf ku jiri buu dhaa markaasa laysa dhaartay dabangaalo bau yiri maroodi dabada ka galay yaa halkii buu ku dilay maroodigii weynaa halkii buu ku dilay dabangaalo calashaan run ma aha laakiin waxaa laga wataa maama qisa laga wataa waa sheeko aada xigmad u leh marka dib loo sii raaco marka Soomaaliya qoladii isbida inay awood leedahayba siyaasado kale ku dhici karta ogaada dadka la yeesay hal joojiyo ee cagta hoosteeda la wada gelinayo loo awood sheeganayo ee lagu amar ku taaglaynayo Soomaaliya ay hal joojiyo runtaydii sheegaya Soomaali meel kasta joogto isku mid waay hal joojiyo dagaalada noocaas ay Soomaalidu aad u qaaqaado iyo anaa ka badan anaa ka awood badan aniga qabiilkaygu inay hebel yahay anuu inuu fulaayo anaa sidan anaa qeen laandheeri hebel ahaa joojiya dadka joojiyaysan dabangaalo oo kala la wada noqonaya markuu nayaal yaanu idin daalin kow dhaa roobna wuu da-ayaa qabow baa nagu bilowdayba marka roobkana ilaahay khayrkiisa naga hanasiyo oo sharkiisa naga duwo marmar biyuhu way bataan waxay gaaraan ma taqaanaaye meelo badan bay soo gaaraan marka kolkol bay magaalada xaafada iska qabsadaan biyuhu marka ilaahay naga nabadgeliyo marka saas una weeyaan wixii hadda ka dambeeya anigu dhirtan idin geli doonaa dhirta magacyadeeda iyo manaafacaadyadeeda idin bari doonaa idinkuna buug iyo qalin igaga qorta iga faa'iideysta qof markuu ka weynya waa laga faa'iideystaa si aad hadhow dhirtaas ugu faantaan magacyadaas leh inaad hadhow aydaan iloobin dhalinyaro odayaashu way garanayaan intooda badan ee laakiin dhalinyarta yareerka laakiin dhirta magacyadeeda waxay yaqaan qofkii baadiyo soo maray anu baadiyan soo maray qof baadiyo ka imaaday baan ahay mii qof magaalo ka imaaday anigaan la ahay malaynin inaan reer magaalo ahay oo magaalo ka imaaday anu baadiyan ka imaaday aboriginalad baan ahay anigu baadiyo ka timid marka ogaada baadiyo aanu ka imaaday xoolo dhaqataan ahaa awgay xoolo dhaqatu ahaa abnaqay isirkay waa wada xoolo dhaqato ilaa hadda xoolo dhaqato yihiin magaalada waa reerkaygii familkaygi waa lagaga badan yahay aniga hadda magaalo jooga laakiin baadiyan kusoo gaaray ilaa 15 jir oon intaa kula soo ekaaday magaalana kuma faana anigu jigjigada la sheegayo weliga indhaha maana saarin dhagax buur weliga indhaha maana saarin gunagadaan arkay iyo birqad baan arkay anigu
aan sagag baan arkay oo mar iskuul lay geeyintii baadiyaha layga keen markii dambana waa ka baxsadayba magaaladaas waan arkay sagag la yiraahdo aan waxaan arkay aan gunagadaan arkay birqadna waan arkay ee iyo calana waan arkay afarta magaalo ayaan anigu arkay aan inta kale aniga ma arkin jigjiga waligaa ma arkin aan dhagax buur waligaa ma arkin qabr dahr waligaa ma arkin goday waligaa ma arkin aan fiiq waligaa ma arkin shilaabo waligaa ma arkin aan ma garanaysaanay aan qabr bayx ma arkin aan ma garanaysaanay aan intaas Soomaalidu degto oo dhan wajaala ma arkin dhulkaas oo dhan ani waligaa ma arkin anoo magaalo markii laga reebo intii aan soo galay Soomaaliya markii laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia aan waxaan arkay kaliya gunagado iyo sagag iyo waxaan arkay birqad iyo yoocale inta bisa ayaan ka arkay wadankayga hooyo aan u dhashay ee dalkayga intaas bisaan ka arkay intaasna waxba magaalo ima si tartiin si joogitaankeedu way dhirtan hadda maanta idii sheegayo ee manafacaad kale magaceeda ma barteenba maanta soo ku faanaya oo ku faanaya geed kastana waan garanayaa oo magaciisan garanayaa manafacaadkiisan garanayaa mirihiisan garanayaa sidoo weegihan garanayaa een carrada iyo dhagaxa magacyadooda wada kala garanayaa dhagaxyadan wada kala garanayaa dhagax walba sidoo uu yahay iyo manafacaadku u leeyahay een carradana waan garanayaa ya waxay tahay iyo inta nooc ay u kala baxdii sida ay tahay marka hadaan magaalo joog lahaa waxaas dhan ma barteen ya maana barteen jahil baan ahaan lahaa hadaan magaalo joog lahaa ha because ruuxa magaalada joogay waa wuxuu jahil ka yahay baadiyaha uu jahil ka yahay ruuxa baadiyaha joogana magaaladu jahil ka yahay laakiin magaalo inta joog lahayd baadiyaha inaad joogto ku fiican waa waxyaabo badan baad ka soo baranaysaa ya waxyaabo badan oo manafacaad leh oo fiican oo caafimaadka u fiican oo adiga ku fiican ayaad ka soo baranaysaa haddii intaad magaalo joogtid magaalo hadaa joogtid ama iskuul baad tagaysa subaxdii ama canjeerada aad iska cunaysaa guriga iska joogaysaa ha ama iskuul baad tagaysa ya ama iskuul baad tagi oo xabaad baran laakin iskuulka inta lagu baraayo dhirta laguma baraayo balaayada ka dhacday idii sheegay waxa lagu barayaa waxyaabo kale laakin dhirta magacyadeeda iyo maba lagu baraayo ka anagu waxaan ahay dhakhtarad baan ahay oo xagga baadiyaha ah ya baan ahay anagu xoolaha sida xataa looga umuliyo looga waan dhaqaanaa aniga waxyaabahaas oo dhan baan garanayaa marka waxaas qof taqaanaan ah oo dhakhtarad ah mutacallimad ah ya mutacallimad waxay tidhi islaanti milyan haddaana is-amaanin yaa amaanay ya haddaana bay tidhi is-amaanin oonaanu is-amaanin bay tidhi walla waa rutad barkaad halkeeda sii fiirisina haddaanaanu is-amaanin bay tidhi saw maadana meenkaa sugaya saw waabada caynaysaaya bay tidhi aniga haddaan aanu is-amaanin waalka milyuune yaa amaanayade haddaan isa sheegin waxaanahay yaay sheegayade marka taa darteed dhakhtarad ku takhalustay cilmiga dhirta iyo cawska baanahay yaa walaaloy waxbaa la kala faa'iidaystaa faa'iidadaas anigu idin hayaa wixii hadda ka dambeeyana hadda marmar waxaa laga yaabaa inaan soo qaado ma garanaysaa sida oromadaas oo kale aan kuwaas ma bedeynayebe aan soo galaba oroman ka bilaabaya laakiin wixii ka dambeeya hadda waxaan idinka sheekayn doonaa dhirta iyo daaqa qiimaha uu leeyahay dhulku iyo sidau uu egyahay iyo meelaha waxa ka baxa
dhulkeena ka dhaxbaxa een ayaan idin sheegaya idin ka sheekeynaya oo wallahi billahi inaan wax kale idin ka sheekeyn doonin igana faa'iideysta buug iyo qalin soo qaata dhirta magacyadeeda wada qorta wada qorta wada qorta wada qorta wada qorta wada qorta hadhow si aad wadanka u marka tagtaan aad u tirahdaan ki joogowna waa wad ogtahay ba dhirtaas oo dhan wad garanaysa ki aan joogowna oo hadda technology la gaaray ma la socotaan hatta ki rabaadiha mobile boota baadiyaha ki joogay ee geela la joogay ya mobile boysta isaga barka ka soo la hadlayba banka sibi dhaxdiisa banka sibi ee weyn dhaxdiisa geel jiraha geela la jooga wuxuu soo wuxuu mobile boota halkaas wuxuu kuleeyahay halkaasan geel wada maalin inta wiil soo wacay wuxuu ba ilayahay ba halkaas sibi dhaxdeedan dhaxmaraya waxa halka sheekaynaysa sibse ku joogtaan koor wallahi bud sibi baan dhex joogaa hadan kala kula hadlayaa bay ku dhahay marka uu nayaal aan Fadma Khalifa ay waan ku salaamay hoono ay hadda soo gashamay iyo waranuna seetaa marka walaalooyinow sidaas ba jirta dhirtan idin ka sheekeyn doona wixii hadda ka dambeeya een iyo daaqa iyo sidu manaafacaadka u leeyahay een idinkuna waa diga faa'iideysan doontaan insha Allah biidmillaahi kariim dadka deegaanka u dhashay iyo dadkaanu dhalinay soo reer Soomaaliya ba waa diga faa'iideysan doontaan ah aad ba diga faa'iideysan doontaan marka aan waxyaabo badan oo manaafacaad u dhulkeenu leeyahay laakiin dadkeenu inta badan kuma dhaqmaan mana arkaan mana hoosna oo ma eegayaan wax kale ku wada maqan yihiin marka aan waxaan idin oran lahaa dhirteena iyo manaafacaadka dhulkeena aad waxa looga shaqeeyo aan la barto qofku baadiyo uu joogi kara laakiin qofka baadiyaha jooga wuxuu ku sii fiican yahay ku sii aad ugu sii wanaagsan yahay dhirti buu kala garanaya geed walba wuxuu yahay ku sheegaya geedkani waa saas uu kuleeyahay geedaha oo ma garanaysan ay dhagax waxaa jira inay idin ogtihiin ma ogiye dhagax waxaa jira lagu ridqada raashinka oo dhagax madow la yiraahdo dhagax ridqin baa la dhahaa waxaa lagu ridqadaa gileyda iyo masagada iyo ayaa lagu ridqadaa dumarka baadiyo ku ridqadaan dhagaxaasi ya dhagaxaas waa diamond buu ka samaysan yahay diamond caadi awo ya laakiin dadka iyagu maxay ku ridqadaan raashinka ku ridqadaan laakiin waa diamond waa dhagaxaas diamond buu isaga dhanka samaysay diamond waliba waxa weyn isku wada dhex jira oo wada noocnoocyo meeran awaa ya laakiin maxay sameeyaan iyaga raashinka iskaga ridqada waa cilmi oo ma laha marka waxyaabaha carashaan dhulkeena ka jira waxa weeyaan wax inaan inagu soo koobi karaynin ilaahay nimcad iyo khayraadka uu dhigay idinkuna walaalooyino ya sixin baad u fikirtaano qori iyo waxa idin muuqda dhul baa gumaysi haysta ilmaa yaron waxa inta iska daysaa ya gumaysi xilli aynu ka hadalna maba joognaba dadkaygow xilli aynu gumaysi ka hadalna ma joogno waxaynu joognaa xilliga aynu inagu dadkeena wuxuu qaban lahayn aynu manaafacaadkeena dhaariyi lahayn ilan waynu iska joognaa una waxa markaynu qurbaha nimidna waxaanu laga sheekeeyaa wax aan loo joogin laakiin unayaal an wax idin oran lahaa iska dhaafa waxaas waxaan gumaysi baan haysta iyo in hebel baan haysta iyo waxaasna dhulkiina nimcadiisa dhaariya daarji hoogoyin oo booyin daarji dhulkiina nimcadiisa haddii kale soomaa waa la idin dhaari wuxuu yiri midkii oo jiray wuxuu dhahay cunu waaye waa loo cunaa noqonina wallahi billahi cunu waaye waa loo cunaa noqonina dad badan oo waxaa jirta dhulka yaqaana dhirta yaqaana laakiin aan manaafacaad aan samaysanaynin ya oo ka soo jeeda dhulkooda ka sii horjeedaa jira ma fiicna hoona yaal waa inaad dhulkiina ka faa'iideysataan nimcadiisa ka faa'iideysataan ninkii baadiye soo maran baa dhulka garanaya dhirta iyo dhulka waxaa yaqaana ninkii baadiye ku nool ruux magaalo joogaa dhul iyo baadiye ma yaqaana dhir iyo dhultoona ma yaqaano sameedaan garan markeen maara ka faa'iideysta dhulkiina wallaahi iska daaya
waxaan idin ka sheekeynaysaan iska daaya gumaysi iska daaya war abkanaga awowgan uu gumaysina soo haystay mar runta isku sheegnaa mise been abka awowgana anuu ma aan awowgay ma dhalan kii ka horreeyay ma dhalan kii ka horreeyay ma dhalan ilaa waagaas waxaan ku hoos jirnaa uun gacan kale oo dowlado kaleun baan ku hoos jirnaa oon hoos nimaadnaa wareedhaa haddaynu xataa xorownahoogooyinoo booyno oynu itoobiya intaan dhulkeenna qaatana idhaahdo halkaas la marayna tiraahdo saynu isu galaynaa dhafoorkaas kuwa tooganaynaa kulligan saan dhanahay ilaa baan ku dhaartay inaan xabadii naga noolaanayn way isu wada garaacaynaa oo haddaaba layna kala kari laayahaybe waynu isu wada bootaynaaye haddii laysaakan dhexbaxa ka warama ka warama haddee ka warama haddii laysaakan dhexbaxo waynu isu wada laynaynaa waynu isu wada laynaynaa hadda ooba adduunku nagu kala dhex jiraba baabad idinkiiba saan isku tihiine oo meeryalaha intaad rartay wax ka samaynaysaane aflagaada ka socotaaye baqbaq ka socotaaye sidani ka socotaaye haddiiba layna dhaha ka warrama dhulkiina qaata tashada maxaan samaynaynaa aan ku dhaqmi waan isu wada ognahay waxaan samaynayna waaba awowgaa geeliga qaadaa soo laabanaysa wallaahi waaba awowgaa soomaaliyey haddii itoobiya dhulkayaga na siiso oo hadda qaatana tiraahdo wallahi been maydii sheegaye waabu awogaa geeli ka qaaday baa soo laabanaysa oo ilaahay igu ogyahay taasa soo laabanaysa oo qosla wallahi bilaa taad maarteen baa soo laabanaysa marka unayaal wax baxornimadan aydu sheegaysaa nooma tarayse hoogiyo ba uun ma ogye in meeral naga daaya waxaasad nagu wadaa naga daaya xornimo anagu hadda xilligan maba raadinaynaba yaa xornimo ma raadinayno anagu waa wallahi aana raadinayno billahi aana raadinayn wiil walaalkayan inaanu ku dardaar welinayni xornimo raadso war xornimona hoogoyn waxba ku tarmayno ee haddaynu dowlad iskaga hoos jirnaa xaqeenna iyo xuquuqdeennana ka qaadanaaye yaa oynase noo ogoshahaye oo qaatana leeday waxaad leedihiin iyo dhulkiinana maamusha cadowgana iga difaaca ina leedahay inagaaba ka difaacnaba cadowga itoobiya haddaynaa xaggan ka xirin waa ora la cuni lahaa iyada dhanba laakiin annaga maxaan ka haynaa soomaaliya oo duulnimaad ku saa itoobiya oo isaa ugu soo wada jeeda oo maalin kastale itoobiyaan dad ugu nabcahaydahaysa baynu hortaaganaha baynu hortaaganahay oonu yurta ku ayna maalinyaabeen yur hau soo dhicin ariga yaga iyo xoggeelayaga hau soo dhicin hau soo dhicin hau soo dhicin taasaanu hayna yaa soomaaliya baanu soo hortaaganahay haddaanaan soomaaliya ka hortaagnaan lahayn ilaahu itoobiya haddii la arki lahaa yaa itoobiya dadka ilaahay u bixiya laytalkhadarka waa inaga innagaa u baxnay uu itoobiya ilaalina oo difaacna oo ka ilaalina cadw kasta oo soo hunjuumaba cagta saa ugu dhigna baabacada yaa oo dhahana xabaddu intay dalkayga itoobiya gudaheeda loosi gudbi lahaa horta anaa isu kaa dhigaayo ani markaad aadi baabi isumbadi dhaafi kartaa maalin kasta soomaali saasaynu u hortaaganahay yaa oynu uga ilaalinaa itoobiya inay wax yeesho marka itoobiyana xaquuqdanada iyo xaqanaga yaa nooma diidana way noo ogoshahay oo wayna siisaa oo welcome bayna tiraahdaa oo way og tahay meesha iyo dhibka aanu ka hayno anagu ka difaacno itoobiya ma mooga way og tahay yaa sumaydaan garan marka inagoo saas ah oo dhulkeeniin ah xaqeenina ka qaadana yaa dhulkeeniina kaad aragteena taqaanaan uu yahay oon maanta aydaan wallaahi laga soo dhex qabanaynin nin ama tikree ah oo quri haysta oo dhex socda ama aan laga soo qabanaynin nin oo axmaar ah oo quri haysta oo dhex socda ama nin oroma oo quri haysta oo dhex socda aan laga soo qabanayn waxla waxa ilaalinaya oo dhan wiilasheenni weeya waxa ilaalinaya oo dhan waa wiilasheenna soomaaliyeed ciidan kale oo meel kale ka imaaday ma jirto difaaca waxaa meel kasta xuduud kasta dowlad deegaanka soomaalida meel kasta waxa taagan waa wiilasheeni nimi booliska yaa oo cadow kasta ka ilaaliya oo ka difaaca marka walaalooyin inagoo saa dhulkeenu yahay oo ilaahay maanta maamulkeeni sidaa u haysana
oo xurnimada inaga maqan maxay tahay Ilaahay idu ku dhaariyay ma Itoobiya korka inaga haysta umbaynu ku eedeynayna mis maamulahan iyo ismaamulahan iyo nidaam iyo dastuur kala dambeyn inaga ismaamulna nama maamusha Itoobiya la weynintay nootimaado nin Itoobiya ama Itoobiyaani amarka ma bixiyo meeshaas kulli inaga ismaamul inaga umba haday in isleynana inagu umba isleynay hada isdeysanana inagu umba isdeysanay sumeydan garan marka aan waxaan oran lahaa iska ilooba waxaas dhan dadka aan la hadlayay waxa weeyaan nimanka maalin walba ku dooda gumeysi baan haysta ballahad walaalada waxaan idin leeyahay wax gumeysi oo ina haystay maanta ma jirto ma inaynu leenahay in Itoobiyaan de ku jirna oo dawladda Itoobiyaan ka tirsanahay ha waan ka tirsanahay dawladda Itoobiya xuquuqdeena ka qaadana xaqeena ka qaadana nama chuchubtu qorigana doonta nagaga ma hayso ya awood aynu isku maamulnaynu gaarnay heer aan ismaamulno oo inu calan gooni ahay sanan gaarnay miyinu haysan jirnay miyinu haysan jirnay calanka ma taaysano miyinu haysan jir runtaydi sheegay laakiin maanta calan baan leenahay sabadan gar calankeenaas iyo dawladeena aynu ilaashan ilmaadii raya aynu he ilaasho aynu ilaashan ayna cadawga ka ilaashano dhulkeena nimcadiisana aan dhaarino keena nimcadiisana aan dhaarino ilaahay uu sad aragta ka dhigay warweydun garanaysan dhulka wallahi waa billahi waa tallahay muu yar yahay dadku isqarqarinayaan anigu runta sheega anigu inaan baadiye ka yimid bashan laakiin kuwa baadiyihi ka yimid oon qirinay ba jira oo dhahay haddaad tiraahda baadiyaan ka yimaad aarmaa lagu yiraahdaa ceebaalaa tahay bedow baa tahay warano ilbaxa soo haystaa ani baadiyaan ka yimaada ilbax baanahay ilbax baanahay waxyaabo badan ay ilbax ku ahay oo kareer magaalkuna ilbax ku ahay aniga ilbax ku ahay marka dad waxa jir dhahay allah hadii la yiraahdo baadiyad ku dhalata armoy la yaaya oo maxaa laga caaynaya adaba sharaf lahaa baadiy ku soo dhashay oo ka imaado awooga isirka baadiy joogaane waa lagu caaynay dadku waxaas maskaxdiina walaal ka buuxda iska daaya iska daaya ku faana hoogo yuno booyu ku faana baadiyan ka yimid ku faana anu baadiyan ka yimid baan ku faana arivan soo raacan ku faana nirgaan soo raacan ku faana geeli awgaya iyo geeli in ayaydeba caniisa liga soo dhargiyan ku faana maxay sheegaysaa magaala jamaa ma la dhaan ku dhashay maxay sheegaysaa dhalashadeedii maxay ii tartay natinaalas waan ku dhashay undee dawoon ku dhashay uun aan ku dhashay miyaan ku koriday baadiya la geeyay ku soo koray geelayagi arigayagi ilmadeerada dhaantada la tumay geeraarka kabada la sameeynaay xarka la sameeynaay aan ku soo dhex koray google sharaxaada gabdhaha la soo doonay geed coastis loo soo farisaray waxa soo dhama soo arkay aniga nasiibkayga ma yeelan in geed la igu soo hoos faristo la ii soo waabto ma sugin ba haddaan sugi lahaa walaa isoo waaban lahaa geed kale isoo waaban lahaa oo barwaaqa nimcadaas iyo sharaftaas geer xubinkee la iga keenayaa man arki lahaaba skams yaa geel xubinka iyo lo'da la iga keen geel la iga soo xareynayo yaa ila leeyay seerootaas geelaas laga soo xareey geel xubinkaas laga keenay todoba xubin baa laga keenay sharaf laakiin ma basugin ba yaa ma sugta meher ma laba noqday haddaan sugi lahaa oo wiil reer baadiyo aho oo haddii la geel jiriintu ay guursado geela saas la iga soo galbin lahaa kabadana la ii sameeyin la aqalaba daryaalana banaankaas la igu dhisaa sharaftaas maxaa ka sii fiicnaa inta aanan ku sii darsaday ahayd ee kuma darsan oo xalafkii nasiibkaygu ima siinin in wiil geel jiri guursado geel xubna la iga keeno magaalan intan ku guursaday baan geel aad gaayiriye aan laba xibina layga bixin maxaa magaala sheegaysaa iliyad weeye ma gabdhay ku ciyaaraan marka waxa weeyaan
halka hadii la igu guursan lahaa ya geel baa laga bixin lahaa geel socda ruux neef xoolo oo nool laga bixiyay maxaa ka sharaf badan ruux neef oo socda oo neef xoolo oo nool laga bixiyay maxaa ka sharaf badan oo geel loo soo waabtay oo halkaas gaba iyo dhaanta loogu tabay oo geeraar loogu tiriyay oo halkaas kaaliskaar maxaa ka wanaagsan ya anigu taasan u soo taagnaa gabdhaha la aroosayo soo taagnaa wiilasha marka soo shukaan si tagaya shukaasigooda sida uu yahay sida iyo reer magaalka Rabaadigu kala duwayeen oo dhammaan soo arkay ya dhaantada banaanka lagu tumaayo ma garanaysa ninka la caynaayo xataa ninkii maanta gabadh naga guursaday ee noo soo hoyday caawa ee martida ahaa ayaa banaankii taan u istaagnaan cayn jirnay isagii aabbihiis meel isugu keeni jirnay ya waayo haddaan la caayindayaaba garanaya dabeecaddiisa wuxuu yahay yaa garanaya caysanu caynayno u caynayno u caynayno u caynayno u caynayno waag bergisa laga kala dareer jir ya oo dacayda lagu caynayana waxaa xataa la gaarayaa lafuhu ka imaaday meeshi qabiilkiisu ahaa bal aadayaa xataa oo cayda laga soo bilaabaya ya haddaba in ma yare anu dadkaasaan ahay ruuxaasaan oo dadkaas ka imaaday dhulkaasaas ka imaaday baana ya sharafta le ka imaaday baana ya xataa haddii qof le kala dilo xoola lagu qofkaas magtiisa geel baa lagu bixin jiray boqol neef oo halaad ayaa ragga lagu bixin jiray ya samidaan garan sasalo gabdhaha waxaa loo bixiyaa loo bixin jiray haddii markaa ruuxu xoolo waayo wuxuu bixin jiray gabadh baa la bixin jiray oo la siin jiray ninkii dhintay walaalkiis lagu daray jiray si reeruhu saa ku kala badbaadaan oo nabaddu ku xasisho oona dhibaatadu sii soconin yaa gabdhaal dhiigga xataa gabadhbaha dhiigga loo bixiya loo bixin jiray dhiig baa gabdhaha loo bixin jiray yaa samaydaan garanay yaa wiilashiina la yaal bay noqon jireen halkanay reerka la soo degi jireen oo halkaa ku tarmi jiray oo gabadh reerkooda ina la yaal intuu noqdo halkaas degi jiray marka iyadoo sheekadu saas tahay oo wanaagaasi sharaftaasi baadiya leeyahay yaa magaalo maxaaba looga xiisibadee halkaas aqalaba daryaalaa lagugu dhisayaa halkaasad degaysaa halkaasad gabadhii ku aroosaysaa halkaasad reerkiina la yaaloo la noqonaysaa halkaasaa lagugu ilaalinayaa halkaasaa wiilkiida lagu haynayaa maanta lagu doobdoobaya colabta lagu samaynaya googolka sharaxaada sadohda maalin kasta bahal googol oo cusub ku soo samaynaysa subax kastana dhiil caanaho cugan oo caana halkaas lagu soo dhigayaa oo caana geel maxaa ka fiican magaalo maxay sheegaysaa ya magaalo maxay sheegaysaa waxma sheegayso ya maxay sheegi magaalo ham subax kasta hawo cusub baad markaad xoolaha raacdi tegaysaa hawo cusub fresha baad subax kasta u baxaysaa meeshana warshadii xag kasoo baxday warshadii kale xag kasoo baxay suntahayd tii kale xag kasoo baxay suntahay laba dhexooda hergab caruurtaadi kama baxayso adi xanuun kama baxaysid adaa hoogi adaa ba-aya waad ku gaboobaysaa magaalo waad ku gaboobaysaa laakiin baadiya kuma gaboobaysid saad caano geelu cabaysid ilaahan ku dhaartaye nin maalin magaalada sagag la yidhahdo ninkii garanayaa garan ceelka sululeed nin joogay yaa ceelka sululeed soo xilbaabka horea ha ceelka sululeed nin joogay oo yiri 80 jir baana war muxuu yiri 80 jir baana inuu yiri baan umalaynayaa 80 jir waa 3 bilood ka hor baan daawaday 80 jir 80 jir yaa ayuu sheegtay ilaahan ku dhaartay anigu iga yar yahay aniga wuu iga yar yahayba maaha muuqaal ahaan markaad aragtid wiil yaroo dhalinyar buu eg yahayba maxaa keenay caafimaad hawada fareeshka caanaha geela adduunka u cabaayo waan ku dhimanay magaalo waan ku dhimanay waan ku cimri dadagnay annaga dhan baa islaamo wada noqonay annagoo yareerayn baanu durbay islaamo noqonay haddaba walaalooy saasi baadiye u fiicanya baadiye u xeli kara ma jirto marka intay iska daysaan reer magaal baana nin walowba awowga iyo isirka baadiye u ka imaaday yaa dhulkeena manaaficaadkiisa barta oo gabdhaha baadiye kasoo guursada baadiye taga gabdhaha baadiyaha jooga guursada yaa
noo gabar magaalo joogta guursanina gabdhaha baadiyaha jooga ee ariga raaca maarteen ariga kuwa raaca soo guursada yaa eeba xishmada lagugu soo dhaweynayo eeba ariga lagugu qalayo ee habeenka u horeysay hadalka martida u horeysay geed fariisiga u horeeyaba ilaa aan ku dhaartay neef geel oo qalin halka la soo fariisinaayo baa la qalaya marka saa sharafta kaalayska sida lagu soo dhaweynayo baal gogol oo sharaxan ood kici caanihii geel halkan gabdha shafran oo wada asturan oo hadda saas moogi aniga dhulkan saa weega jiray naagtayda maanta dadka saa indhaha uga soo galaysa dhulkan saa weega jiray beedii markaan joogo maantana xishoodkii dhannaa lugahan ku xirxidhay madax intaan ka qaadan lugaha ku xirxidhay oon saa dadka weegaya yaa haddaan baadiyo baadiyihii aan joogi jiray markaan joogi jiray yaa ilaahay baan ku dhaartay hoos baan eegi jiray gabdhaha xataa kor eega wiilashaal madeer karayna yaa kor noos eeg bay ku dhihi jireen waan diidi jiray inaan kor eega xataa xishood waxaan ka qabo maantana indhihii baaban galka ka soo saarayaaba magaalo ma saasay ahayd saasa ahayd magaalo miyaa waa lagu baayay hadaba waa lagu baayay baan koori idin dhahay waa lagu baayo waa lagu dhintay anigayba ii bedeshayba anayba ii bedeshay way saa iga dhigtay ha anayba ii bedeshay ay sidaa iga dhigtay ee laakiin yaa waa isdaba qaban karaayay waan isdaba qaban karaayay inkastoo weynaaday laakiin intayda dambe baadiye inaan ku soo dhammaysto yaa sii qadaanoo saasde qabta ku hay yaa jiranaal inaan baadiyo ku soo dhammaysto aan ballan ku qaaday haddaan nabada inaan ku soo dhammaysto intayda cimriga iigu dhiman inaan baadiyo ku soo dhammaysto haa aan ballan ilaahay ku qaaday dadka qaarki laakiin baadiyo caybay u yaqaanaan haa maya adigu maa nin reer baadiyaa guursatay mooda nasiibkayga ii diiday waan guursan lahaa soomaa mid oo reer magaala ay helay waan guursan lahaa nin reer baadiyaa yaa inta hadda iga harsan baan ku soo dhamaysanayaabaa idin dhahay inta iga harsan ee hadda intayda amba hafka adaanba sii noolaadaba dee inta iyo harsan baan baadiya dabada qabsanaya intii aan yaraa 15 jir waan ku soo barbaaray kadib magaalaan soo galay intii 15 jirka iyo hadda inta aan jiro u dhaxaysana magaalaan ku noolaa soo maaha yaa magaalo baan ku noolaa laakiin hadda intayda ii harsan baan baadiya kusoo dhamaysanaya ku soo dhamaysanaya ha caruurtaydu may ogoleen caruurtaydu inay baadiyo ii raacaan ima ogola laakiin anaa tegi aniga baa tegiyo kuwii ana eedooyinka u ahaa ee baadiyahaas joogay iyo adeerada iyo baan da isaga tegi kuwaan eedooyinka u ahaabaan halkaas kusii barbaarinaya oon sii kordhe kuwii aan dhalay ima ogola ima ogola inay baadiyaha ii raacaan baadiyu waa maanba kuma waa meeshu libaaxu joogay bay kuleeyihin baxurtaydu ma libaax meeshu joogo baa tegaynaa ma meelu libaax joogo tegi mayna anigana libaaxa festo festa isku arki jirnay libaax aniga iyo libaax waa is aragnay ya anoo xoole la jooga aniyo libaax indhahan qac isku siinay haa aniyo dhurwa indhahan qax isku siinay aniga dawaco indhahan qax isku siinay aniga shabeel indhahan qax isku siinay aniga iyo mas indhahan qax isku siinay haa aniga iyo mas indhaha ayaan qax isku siinay haa marka saas aniga abeeso indhahan qax isku siinay walaalooyinow maalin dhaweyd waxaa jirtay wiil dhintay allah u naxariistay magaciisi baa iga dhusane oo la yiri mas uu korsanayay baa dilay wiil la yiri ayaan arkay mas uu korsanayay
baad dilaal la yiri laakin masma iyagu meena dhin Soomaalidu abeesay dhahan walaalin wiilka waxa dilay abeesa ma aha Soomaalideena wax badan isaga qaldan Allah u naxariisto wiilkaas waxa lagu sababay bahalu kursanayay baa lagu sababay wiilkaas horta wiilkaas Allah u naxariisto I think a week ba ma si aasna hadda mise shan bir meel asuba aasan yahayba walaalin wiilkaas oo bariya in Ilaahay jannada ar rahmaan ka waraabi dad badani way ku arkeen Facebook isagoo maskaas barbaarinaya laba mas buu haystay dadku laakiin waxay leeyeen abeys u haystay bay Soomaalidu ku leeyeen walaalowin abeysa maaha wuxuu wiilkaasi haystay wuu ku qaldamay abeysadu ana aqaana abeysadu way ku qaniinaysaa sun oo waxay leedahay lugtu way ku bararaysaa oo way ku bararinaysaa laakiin abeysada sunteedu dadka ma disho waaba laga daweyn karaaba laakiin bahalka uu haystay ma aha abeeso waa maska adduunka ugu qatarsan yaa ayuu haystay oo laba xaba ah oo adduunka ugu qatarsan yaa buu haystay abeeso muunan haysana dadka Soomaalida inay masaska kala bartaan weeye intay dhahaan waanu carbisanaynaa ayuu hadhow qaniini wuuna dilayaa mana garanayaan waxani waxa uu yahay iyo intay suntiisu gaarsiisan tahay kolka hore inaad cilmi u soo bartid weeyaan ya ood ogaatid maskani ma ka qatarta ah ma ka aan sunta lahaynba muxuu yahay wiilkaas Allah u naxariista ah laba mas buu korsaday isagu laakiin Soomaalida meesha ku soo qoreen abeeso u haystaa dishay abeeso maaha abeesadu marka ay dhulka saas loo dhigo waa buuranta horta wayna gaaban tahay abeesadu xoogna way u buuran tahay wayna gaaban tahay madaxeeduna xoog buu balaaran yahay ya markay socotana ayir bisida diintiinkay socota maba sida maska shululu luqma tiradiyada sida diintiinkaasi walaalayaal u socota abeesadu ya haday ku qaniintana ama lafteedu ku mudana ya sunteedu dadka ma disho waa laga daweyn kara ya khatar ma aha lugtu laakiin way ku bararaysaa oo qofkaas ma laf abeesu ku istaagay iyo ma abeesa qaniintay baa la yiraahda marka abeesa maahin wiilka waxa dishay waa maska adduunka ugu qatarsan ee laga helo Afrika iyo Hindiyana jooga Australiyadana hadda aan jooga xataa uu ku nool yahay uu jooga maska noocaas u eg walaalooyina wiilka waxa dilay waa mas ma aha abeeso magac buu leeyahay wuuna ka yaraha duwan yahay maska laakiin magac buu leeyahay magaciisa inaan soo ogaado way suugan aan tagayaa maalban ku yaala magaciisa ayaan soo ogaanayaa maskaas magaca la yiraahdo ayaan soo ogaan rabaa marka walaalooyin daaya hawayaanka barta haddaydaan aqooninaa isku korsannina walaalow rutaydii sheegayay hawayaanka barta suntii suntay laagtay barta siduu yahay barta kala ogaada Soomaaliya waxayna baabiye waa waxaas hawayaanaynaan garanayni baa ina dili suntiisana ma garanayna intay gaarsiisan tahay walaalow iska ilaaliya hawayaamada masaska nooca weega wiilkaas qaniinay Allah u naxariistay lagu sababay waa maska ugu khatarsan iska ilaaliya meeshaad ku aragtaan dila because waa khatar very dangerous waa very dangerous wa kelma de riyalo en Hassan Maxamuud walaalkay waan ku ska qaaday markoon yar ila qeyr adisiyo aan maxaa la dhahaa abris Soomaa wiilka waxa qaniinay abris buu ahaa Soomaa walaalo maska abeesay Soomaalidu leedahay I don't know why abeeso u leedahay mas aan abeesayn bi kuleeyin waa abeeso Soomaaliya toso isku tirsada oo hadba kiina taag daran taageera waligeen taas
ha wasax weeyaan Soomaaliye toso toso isku tirsaday adbakiin taagdaranay taageera waligiine waxa aan la ooyayoon la ilmayni hayaayay bayga luntay wa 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 Soomaali Soomaaliye toso aad bay u fiican tahay Soomaaliye toso wa wa waxa weeyaan wa Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysa marka hal meel kaliya ma aha ya ogsoono taas marka aan Soomaaliye toso toso isku tirsada hadba keenna taagdaran taageero waligeen bentin maaha wayna taageerna wayna isku tirsanaana wayna gacmaha isqabsana wayna meel kasto joognaa Soomaali hadaan aynu aynaan ma taqaanay in aynaan xaasid isku ahaanin wayna inu iswada jeclaana wa inaynu keenna xamar jooga keenna jigjiga jooga keenna Hargeysa jooga keenna Jabuuti jooga keenna NFD jooga wayna iswada jeclaana wayna gacmaha isqabsana wayna Soomaalinimadeena kor u qaadna wayna magaca Soomaaliga la yiraahdo aynu hawada geyna runtay idin sheegaya marka walaaladay aan qeyra lahadin siiyo aan intaas xigeega ka barnaamijkayga caawa aan galabta saakadan dheh saakadan maxaa subaxnimo barnaamijkaygi subaxnimo ee magaranaysay saacad oo aan Australian ay tahay 11 something aan barnaamijkaas oo soo hadda kadib subaxnimada soo galaya habeen baan hadda ka hor gali jiray laakiin wixii hadda ka dambeeya saacadaha ama 9ka soo galaya ama 10ka subaxnimada soo galaya ee markaas samxad badan ma laha samxadu waa habeenimada hadaan soo galo qayla badata dagaal baa bata cayba badata dhibaato ka socoto meeshaas dadadan waxba u geysan baa iska kaacaynaya oo ma garanaysa hadalka iyo xaqiiqada runta aan ogolayn in loo sheego ba iska jira aan wadeefa hadhow aniga fiiriyowyadayda hadeer baan gadaal ka daawadaan laakiin anigu subaxnimadii baan soo galay wixii hadda ka dambeeya aan waxaan idin sheegayaa qeyr Allah idin siiyo walaaladay Allah idin barakeeyo Alla ma taqaanayay hay naga dhigo ummad isjecel oo ma garanaysa iswada walaashata Allah hay naga dhigo Ilaahay wixii cadawna hay naga qabto ilaa wixii ma taqaana cadaw ah ha naga qabto aan Soomaaliya isjeclaada walaaloon isjeclaada walaaladiin Alla iswada taageero marka hunayaal aan waan nabxahay inaan qof walaalkay caayo ma jecli ana in la caayo ma jecli qofna ma ogolayn lacaayo aan hadii la caayara meel dulashiga galmeysay laakiin in la caayabana jecleyn badde waayo wuxuu ii caynaya qofku maba garanayo badde waxaan ka galabsaday maba garanayo why reason wi caynaya qalad baa marka taa darteed una yaa ila qarensiyo aan lehad ka dambeeyay xilligan oo kala igu ogtiin marka waxaan idin rajaynayaa khayr iyo is arag dambe oo xiisale iyo aniga oo ka shakee wixii hadda laga bilaabo ama markan oramada ka soo la sheekadeeda ka soo yaraha laabto waxaan idin bilaabaya sheekada ah dhirta laakiin mar alla markan soo galo wayna horta oramo karbaasha waayo anagii weena karbaashaysa marka taa darteed ana markan soo galo oromaan ka bilaabaya after that waxaan ku xigsiinaya dulkeena manaafacadkiisa kuna yar qeyr baadi rece thank you very much dad badan oo cusub hadda soo galgalay laakiin sheekadeeda horaan soo iri in maade real qeyr baadi rejeynaya ila qeyr aad siiyo and dhamaantiin walaalada oo jeclahaatiin Soomaali baan wadanahay soo dhawaada walaaloyin yenan iscaan yenan isaflagaadeenin in madaxdeenana aynu wada amaano waayo inagay madax inoo yihiin hadaynaan inagu amaanin waxa ma qabanayaan
hadaan ay soo xama qabanayo qofkii uu kaaga si darimo ogeeyo wuxuu ku qabanayaa ima jirto waa inaan madaxda amaana amaana kor qaadna magacooda irkii dhulka inta u dhaxeysa oo laalo sasana sida uu kunto ilaalina marka aan amaano ya qofka marka amaantii marka ay isku kaamid ma ogeeyada marka amaanto uu fiicnaanaya marka ay sidna uu sii xumaanaya marka uu neeyal madaxdeena waxay qabteen aan sheegno qolkay wax wanaagsa qabtaan ku amaana ku amaana waxa jira allah ilaah madaxweynaha hebel saa soo qabtay tangiyo farmaaj hada sharci waxa la soo celiyay hawadii soomaaliya oo ajnabi kale gacanta ugu jirtay madaxweynaha dawladda soomaaliya gacanta soo gashay ya ya maamulay marka hawadii soomaaliya soomaaliya maamulaysa ya muhiim manafacada laga helo soomaaliya ka helaysa shalis cadow baa gacanta ku haystay kenyaati ah yaa haystay yaa cadow kenyaati ah baa gacanta soo haystay hawada soomaaliya yaa laakiin maanta gacanta uu soo gashay soomaaliya uu soo gashay soo guul maaha marka guul weena ku amaantaan madaxweynaha farmaajo ku amaana ilaahay khayr siiye ku amaana waxa tiradan waxaas u qabtay uu ku fiican yahay laakiin walaal ku qad si caysan qofki qabiil buu ku malaynayaa inaad ku caynaysid moogtahay yaa madaxweynaha walaalo iska daaya waa miskiin walaalo in farmaajo hadaa u fiirsataan miskiin waa farmaajo farmaajo dhib low maaha nin dhib badan maaha waa miskiin ilaahay awliya weeyaan awliya meel fadhida weeyaan walaalo marka walaalo dhaqaaleeya madaxweynaha madaxweynaha dhaqaaleeya yaa madaxweynaha walaalooyina ilaaliya qabiilaha ku riixina walaalooyina qabiil waxa ma taraayo ha ku riixina qabiil reer Soomaaliyo madaxweynaha ilaaliya madaxweynaha waa madaxweynihiini waa madaxweyne khayr qaba waa madaxweyne hooda leh waa madaxweyne siduu idin qabsadayba isagii raisul wasaaruba dhulku nabad buu noqday hadda waata al shabaab dambe ma aragteen ma aragteen ma jirto jirta al shabaab aqta la mariya aqta iyo yadii aabahayd bal mariya xaggana anaga ka celinay oo kasoo dharbaaxnay xaggana idinka ka soo celiyay la meelo laba dhaxaad bay gashay way dhimatay wayba dhamaadeenba marka walaalooyinow ilaaliya madaxweynaha madaxweynaha ilaaliya waad aragteen siduu dhulka u galayo walaalooyinow kor u qaada madaxweynaha magaciisa ilaahay idinkana kor magaciina ha u qaade madaxweynaha ilaashada walaalooyinow haddaydan ilaashan raisul wasaariye madaxweynihiina iyo madaxweyne idiin noqonaya kii beri idiin soo fuulana saa ubaad u galaysaan marka walaal madaxweynaha farmaajo waa miskiin waa haddad afka qori ka galisa maqaniinayo waa awliyo waa laytilqadar ilaahay idiin soo diray oo halkaa idinku keenay walaaloon madaxweynaha ilaaliya wallaahi billaahi ilaashada madaxweynihiin oo dalkiina ilaashada oo xeebtiina ilaashada oo kalluunkiina ilaashada idinkaaba kalluun lehe anagu kalluun ma xataa ma lihine kalluun xataa ma lihin waxaan hadda idinku faanayaa aniga waa dhir iyo wax dhulkay siyaala maogee kalluun dadka leh waa idinka aanu idinka sugayn inaad kalluun fareesh noo soo gudbisaan kalluun fareesh ah inaad noo soo gudbisaan oo markaaba xeebta ka soo baxay inaad sas noogu soo daadisaan baan rabnaa noogu soo daadisaan anaguna saa idinka sii iibsano anaguna noo soo dirtaan naguna iibsano noo soo dirtaan iibsano noo soo dirtaan iibsano in isku xirnaano hunayaab in isku xirnaano inagaa walaalo ah yaa walaalo kale yaa walaalo kale inagaa soomaali ah inagaa dhulka wada leh inagaa isku xirnaanayna inagaa cadowga dhinac uga soo wada jeedsanayna haa wixii cadow nagu aan cagtayna wada marinayna marka hunayaal aynu isku xirnaano kalluunka noo soo daadiya anaguna hilibka aadhigaanu idiin soo daadinaynaa iyo kii geela anaguna kii geela idinkuna kii aadhiga anaguna kii aadhiga iyo geelaanu soo daadinaynaa idinkana kalluunkii soo daadiya maxaa ka fiican sharaf wallaahi saa sameeya unayaal oo ilaashada madaxweynihiina sharafta leh ee farmaajo miskiinka ah miskiin ilaahay weye wallaahi billaahi miskiinka markaa wejigiisa arkaan ka naxaa wallaahi iyo sida dadka qaar ugu kacsan yihiin ugu kacsan yihiin markaa arka oo ka naxaa wallaahi miskiinka marka waxa weeyaan saasaa una idin rajaynayaa khayr baa idin rajaynayaa ilaahu khayradisi ilaahu idin barake ilaahu idin dhowr saasaa una isku ognahay iyo is arag dambe oo xiiso leh walaalada waxyaaba badan oo fara badan oo idin hayaa jirta oon idinka sheekayn doono unayaal khayr baa idin rajaynayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.